يعني nabadgelyada ayda ilaalinaysa wadanka ayda difaacaysa ta aan maxay ahayday wixii sharciga ku gafa ayda sharciga horgeynayso haakinku iyo garsoorku wixii ay dawladda xukuumadda hor keento ay xukumaan ay kala xukumaan iyagu iyagu laba dhinac is haysto ama xukuumadda dhinaca iyo dhinac kale ay kala xukumaan laakiin barnaamijki wadanka lagu maamulayay horumarintiisi nabadgelyadiisi cadaaladiisi aan maxay ahayday dhaqaalihiisi tacliintiisi aan maxay ahayday aan isgaarsiintiisi xiriidhadiisi dibadda xiriidhadiisi gudaha quruxda dowladnimada oo dhan meeshay saarantay waa xukuumadda iyo waaxda fulinta marka waaxda fulintu laakiin dinaha koowaad ee dowladnimadan casriga ah waa baarlamaanka baarlamaanku waa asaaskii waa saaskii dowladnimada xukuumadduna waa dhammaystirkii ilaa saqafki garsoorkana meelum ka geli dee dhismaha ya marka haddii geed timira laga soo qaado dowladnimada waxaa la yidhahdaa geed timiraa laga soo qaadaa xiriidada hoose ku taagantahay dowladda waa baarlamaanka waliba golaha aqalka sare ee guurtidii oo kale iyo waayo dee iyagu bulshadiibay ku dhex jiraan jiriddu waxa weeyaan waa waaxda wakiilada iyo la yidhahdo maxay representatives laamaha iyo midhaha geedka waxa looga socdo waa laamaha iyo midhaha iyo harhka saddexdaana waa xukuumadda oo wax marka maxa weeyaan waa inta sare ee dee ugu sarreysa xukuumad dowladda marka laamaha kala duwan waa wasaaradihii midhuhuna waa cadaaladii midhuhu la cunayo waa cadaaladii harhka geedka ee la harsanayana waa nabaddii saasay qolooyinka maxay ahayd falsafiga ahee dowladdasaasay yidhahaan marka xukuumaddu waxa weeyaan waa qaybta sare ee wax soo saarkii leh ee harhkii leh ee nabadgelyadii leh ee wax walba leh dee geedka qaybtiisa sare geedka timirta qaybtiisa sare weeyaan waagii hore boqor unbaa ka mas-uul ahaan jiray ama nebi rasushii baa ka mas-uul ahaan jirtay nebi maxamed caleyhi salaatu wasalaam waad garanaysaa dowladda islaamka wadatashigu siduu u socday waad garanaysaan amar baa loo soo bixiyay wadatashiga dowladdu wadatashiguna waa baarlamaanka halka wadatashiga arrimaha laga wada tashanayna waa baarlamaanka golaha wasiirada iyo madaxweynuhuna waa fulintiyo arrinta markaa taagan marka ama boqor baa ka mas-uula maxay ahayd waaxda xukuumadda ama waxaa ka mas-uula maxay ahayd madaxweyne ama waxaa ka mas-uula ra-iisul wasaare oo waa wasiirkii koowaad ee madaxweynuhu magacaabayn kelimadda ra-iisul wasaare la yidhaaho wax kale ma aha waa wasiirkii prime minister wey prime minister first minister wey wasiirkii koowaad ee u madaxweynuhu magacaabay ama boqorku magacaabay marka waa gacan yare waayo wasiiradii unbuu ka mid yahay laakiin waa kii koowaad marka sidaasay xukuumaddu tahay oo ayadaa dee ah ciddii lala xisaabtamayey cidda xoolahan oo dhan iyo reerkan maamulkiisa markaan reer ka soo qaadno reer haddaynu ka soo qaadno dee waa aabbihii waa aabbihii weeyaan waxa weeyaan waad sheegtay waaxda xukuumaddu waxay tahay sidoo kale waxaad noo sheegtay waxay qaabilsan tahay haddaba su-aasha meesha taalla waxa weeyaan qaababka oo doodeena inta ugu faraha badan noqonayso qaababka loola xisaabtamayo dowladda marka laga hadlayo intaa aynan gelin doodaa kale inta labadaa qayboodo hore aynu ka jawaabnayaan dadweynaha qayb ka mid ah ka siiyo su-aalaadka si ay iyaguna ay nala noqdaan wadaagow ay barnaamijka bilow ilaa dhammaan maadaama iyagu qaybta ugu badan ku leh barnaamijka wadaago ay idhahdo alo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum waan ka xumahay daawadahaasi umuu suuro gelin waxaan siin doonaa haddii alla yidhaah daawado kale oo isagu si toosaa jaanska uga faa'idaysta daawadayaal dardaaranku waxa weeyaan barnaamijka in daawaduhu markuu khadka soo galo inuu si toosaa magaciisa iyo halkuu ka soo hadlaya markuu ku bilaabo inuu si toosaa u gudagalo doodiisa inaanu naga dhagaysan telefishinka balse uu toos nooga dhagaysto samaacadda telefoonka uu toos inooga dhagayso si aanu codku laba jeer ugu soo laba jeer noqon isla markaan uu ka durko telefishinka hay aan siiyo haddaba daawado kale aan idhaahdo alo asalaamu calaykum halo waan ka xumahay daawadahaasina umay suuro gelin hal su-aala kasii faa'idaysto ka hor itaana daawadayaasha u iman mudane cali qaryool waxaan u iman doonaa haddaba doodeena ku saabsan iyadoo ah la xisaabtanka qaabkee dadweynuhu haddaba ula xisaabtamaya horta dowladnimadu waa midi laba af leh xukuumaddu
waa midi laba af leh. Labadaa af waxaa la doonayaa afna inaad iska badbaadisid, afna aad wax ku goosatid. Cid waa wax goyn, waa meesha go'aanku ka soo baxo. Go'aan dowladeed baa saameyn iyo taariikh sameeyo. Golaha wasiirada fadhiista oo xukuumaddii oo madaxweynaha jeergaraynayo waxay ka doodayaan wixii laga yeeli lahaa degmo Heblo ama barnaamijka halkaa ama mushkiladda halkaa ka taagan. Dabeedna go'aan baa ka soo baxayo. Wuxuuna waxa weeyaan awooddii dadka oo laysu wada keenay, dhaqaalihii dadka iyo xooggii dadka, wax dadkii oo dhan baa u ahaa iyada iskale. Ayada dadka resooska waddanka yaalo dhan ayada isticmaalayso. Waxay u isticmaalaysaa sidii ay ugu talagashay iyadu ayuu isticmaalaysaa. Marka ay dowladdu fadhiisato, ay xukuumaddu fadhiisato oo madaxweynuhu jeergaraynayo laga hadlayo, tusaale ahaan aniraano degmada Qansax, go'aanka ka gaarayaan, go'aan bay ka gaarayaan, dhaqaalihii ku baxayay go'aankaasi qorsheynayaan, shaqaalihii ka howlgalaya qorsheynayaan, madaxdii qorshaha fulinaysay bay xulanayaan, yaa shahaado ku filan cilmigaalaho qaadanayo arrintii bay fulinayaan. Wixii barnaamij ahaa iyaga uga qornaa ayuu ku dabaqayaa. Dowladaha marka casriga imika waxaa lagu xisaabtamaa barnaamijka dowladda, barnaamij la yidhahdo barnaamijka xukuumadda ee tartanka ku galaan doorashada ayaa lagula xisaabtamaa. Haddaanay xukuumadda barnaamij lagula xisaabtama oo tartanka doorashada ku gasha lahayn, xisaabtanku wuu iska adkaaday, wuxuu noqdaa un kacaakuf maalinba waxa ay iska soo tuur, ayada laftirkeeduna qaab socodkeedu wuu foorxumaada. Marka barnaamijka siyaasiga aad halkan barnaamijka siyaasiga lagula xisaabtamaa dowladda waa hagaag. Haddaba halkaa barnaamijka siyaasigaaba su'aal dooni intaana kaa weydiin inaad siiyo hal daawade. Halow, salaamu calaykum, ayidhaahdo. Halow, waan ka xumahay daawadahaasi umay suuragelin. Haddaba barnaamijka siyaasiga marka u imanaya barnaamijka siyaasiga haddii aynu idhaahno halow, salaamu calaykum, daawadahaas haddii ku jiro. Halow, halo, salaamu calaykum, waad ku jirtaa walaalo, ka faa'iisa jaanis, waad ku jirtaa, magacaaga halkaad ka saadaysid? Hayo walaalo, ku soo dhawow doodaada, ku soo dhawow. Waan ka xumahay umay suuragelin walaasheen, isku day haddii la yidhaaha mar labaad aan siiyo daawado kale intaana siin aan sii guda galo doodeena haddii aan la yidhaah barnaamijka siyaasiga marka inu kaado waxa weeyaan hadda tusaalaan kale saddexda xisbi qaran barnaamijka siyaasiga haddaad akhrisid qoraa cali qoryoole waxaad arkaysaa dhammaantood in wax la yidhaaha generalization afka qaraad lagu yidhaaho guud ahaan guudmar guud in la tayeeyo waxbarashada, in la hagaajiyo caafimaadka, in la dhiso dariiqyada, in muxuu ahaa la tayeeyo, in lala dagaalamo musuqmaasuqa, in la yareeyo qabyaalada, in saasaad waa hadallo guuda. Afka qalaadna waxa la yidhaahdaa waxaanad waa qaacido maamul, waxa la yidhaahda what you can measure it you can manage it, waxaanad cabiri karayn, ma qiyaas ma maamuli kartid. Haddii aan ku yidhaahdo waxaan ku imanayaa, waan ku iman doonaa xilligay noqon, allahu yaclam, maan ku iman doonaa weeyaan, berri maan odhan, saa dambe maan odhan, wax kale maan odhan, waxbaan ku siin doonaa, waxba ma wax aad igula xisaabtay ma haysatid, ma garatay inaan ku siinayo kun shilin, inaan ku siinayo boqol kun oo shilin, inaan ku siinayo wax ka badan iyo wax kale. Marka wax weyn hadallada haddaba mas-uuliyiinta marka laga hadlayo iyo barnaamijyada siyaasiga ay noo qoran way yar tahay waxyaabaha la qaban karo ee lala xisaabtami karo. Tusaalaan oo kale, hadda xukuumaddeenna Jamhuuriyadda Soomaaliya maanta marka laga hadlayo kale xukuumadda kulmiye sanadkii 2010-kii tusaalahaan oo kale ee doorashada ay gelisay waxyaabaha la taaban karo ee lagala xisaabtami karo waxaa ka mid ah tusaalahaan kale barnaamijkii boqolka casha ugu horreeyey ee ahaa bridgeka labaad ee Hargeysay la dhiso iyo waxyaabaha la xidhiira iyo in mushaharka iyo intii kale waxa mushaharka boqolkiiba boqol la kordhiyo oo loo kordhiyo shaqaalaha dowladda iyo in tusaalahaan kale waxbarashada hoose laga dhigo bilaash waa arrimaha asaasiga ee la taaban karo la xisaabtami karo. Buugga cagaaran intiisa ka odhaadaad akhrisid waa sidana kuu sheegaya kula hadlayna wax weyn in la tayeeyo, in la hagaajiyo, in la wanaajiyo, in la kobciyo, in la tayeeyo, in la badiyo, waa intaas qaabkaas ku salaysay. Maanta haddaba saddexda xisbi qaran barnaamijkooda maanta dejisan wax allaala waxaad qabataa ood odhaysa waan ku dooranayaa berri saddex sano kadib, laba sano kadib, shan sano kadib waa kula xisaabtami karaa heli maysid. Taa iyadaas maxaad ka odhaysa intaan ka jawaabinaan siiya barhalda laalaaw. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum.
waad ku jirtaa daawada ka faa'iisa jaaniska waa ka xumahay daawadahaasi umay suura gelin halo salaam aleykum daawada kale ku soo dhow walaal salaam ku soo dhow magacaaga halka ku soo hadlaysaa waxaan ka soo hadlayaa magaalada Oosara wajale magacaagana magacaygu hayo walaal soo dhow walaal banana halo aan kuure hayo walaal codkaaga ka yar fogow telefishinka si toosana walaal aan hada barnaamijka dhexda kala qabsada ee haye hala yahay waan ka xumahay codku waadix maaha oo si fiican uma maqal waan ka xumahay daawadayaashu waxa ka codsayna inay fadlan telefishinka ka fogaadaan oo ay si toosa fariintooda u soo gudbiyaan aan u imaado haddaba su'aashii barnaamijka siyaasiga waxa tir barnaamij siyaasiga lagu xisaabtamay haduu barnaamijka siyaasiga huma ku jiro sidoo la xisaabtamay horta dee waa imika dowladahan casriga ah ma jirto dowlad aan barnaamij siyaasiga lahayn lagamana aqbalo dadku marka ma hadii dowlad xukuumad la sameeyay xukuumadda tasuurkeena imika qodob 54 baa ka sheekeynay qodob 53 baa barnaamijka xukuumadda ka sheekeynay marka waa inay xukuumaddu barnaamij keento oranaya oo baarlamaanku ansixiyaan barnaamijkaas oo eegaan dabeedna barnaamijkaasi baarlamaanku kula xisaabtamo xisaabta ka koobaad waxa iska leh baarlamaanka oo golaha wakiilada golaha wakiilada dadweynaha la yidhaahdo waa wakiiladii dadweynaha dadweynuhu waxay u doorteen inay xukuumadda afkeeda khatarta ay wax goynay ka ilaaliyaan oo aan dadka dowladdu aanay dadka goynay waxay dadku doonayeen inay goysa dowladdu dowladdu waa midi laba af labeen in aanay dadkana way goysaa dowladdu dad wixii ay doonayeen way goysaa oo labadaba awoodoodba way leedahay marka in aanay dad baarlamaanka golaha wakiilada la yiraahdo waxay dadweynuhu u doortaan in ay afka khatarta ah ee dowladda ay dowladuhu dadka ku laayaan marka dowladuhu qaloocdaan waa markii afkan isticmaalaan ay ku gooyaan shacabigooda sax oo ama cadaalad darro ku xukumaan ama cadaadis ama xasuuq wadde sax afkan kalena waa afkii wanaagsanaa ee horumarka iyo wadooyinka iyo mashaariicda ugu goynayeen marka baarlamaankiiba ah hay'adda xisaabtanka koowaad ee dowladda waxayna odhanayaan barnaamijkaas ilaan barnaamijyada dhan bay la socdaan tallaabo kastay la socdaan tallaabadaasi way khaldantay ama cabashadu dadka ka timaado ha ka maqlaan ama iyaguba dee ilaan waa habeen iyo maalin way akhriyaan shaqo kaleba looma dirin inay habeen iyo maalin dowladdanu ilaaliyaan baana loo diray loomana baahdeen baarlamaan haddii aanay dowladdu khatar ahayn xukuumaddu waa khatar maxay khatar ku tahay haddii awooddeeda u isticmaasho inay dadkeeda wax ku yeesho dadka gamta u joogsanaysa hadday u isticmaasho inay dadkeeda wax u qabatana dicirkay geynaysa way horumarinaysaa marka wakiiladan waxaa loo sameeyey inay ka ilaaliyaan xaggan inaanay dowladdu usoo noqone xaggii la rabay u socoto oo dariiqii wixii la qabay awooddan la isku soo ururiyey dhaqaalahan la isku soo ururiyey raggan la isku soo ururiyey xooggii ummadda la isku soo ururiyey bay iyadu maamulaysaa inay ku ilaaliyaan inay wadadii ay sheegtay ay tiri ninka madaxweynaha waxaa laga doonay inuu yidhaaho iminka tusaale ahaan waagi hore innagu hubdhigis baynu ku jirnay qabyaynu ahayn oo yagleel baynu ahayn oo baarlamaankii baa marka hore yani shirweynaanu qabsanay shirweynihii baa baarlamaan madaxweyne doortay madaxweynihiina golo wasiiru soo dhisay hubdhigis iyo yagleelkii baa lagu sugtay lacag la sameeyey wixii inay gaalbaa howlaha qabtay daahir yeel wuxuu soo gaadhay tiyo xisbiyadii la sameynayo in la tartamo la bilaabayo laakiin dee tartanku secondary weeye ee ma aha wixii ugu muhiimsanaa ee dowladda laga rabay wixii laga rabay ugu muhiimsanaa tartanka ma ahee waa waxqabadka marka daahir intaas isagana maxay ahayd isu sameeyey marka dowladahan laakiin dee inta badan jiray ee dee aan yagaleelka ku jirin ee aan iminka maamul fidinta ku jirin waxa weeyaan wuxuu leeyahay madaxweynuhu barnaamijkayga waxa weeyaan sidaa iyo sidaa xataa iskuulladu sheegaya u dhisayo degmee heblaayo iskuul baan ka dhisaynaa dhaqaalaha intaa halkaas naga soo gelaya intaas buuga miisaaniyada layiraahdo ee baarlamaanka ansixiyaan intaas halkaasi naga soo gelaysaa intaas halkaasi naga soo gelaysaa lacagtaana soo gashay saasaanu isticmaalaynaa saasaanu isticmaalaynaa saasaanu isticmaalkii inay khaldeen iyo in kale weeye waxaan baarlamaanku ilaalinayo dadweynuhu isticmaalkii dowladdu inay lacagtii khaladay inay isticmaalkii miisaaniyaddii khaladay in kale ma saaran xilkaas dadweynaha waxaa saaran xilka saaran waxa weeyaan markuu dhib ka yimaado dowladda inay dhibkii iska celiyaan oo ay yacni iyagu kaalin bay leyin markuu baarlamaanku baarlamaankii baa hawl qabay oo horta haduu baarlamaanku adagii dowladdu way baqaanba
مركو بارلمان استريكتيا دولته وي بقانو وحي ادنيان ان برال خيدي دحي حيوبين بيسرونيان الان 720 او كليا حيوبنت سو قريو مدحوينا ها دمه تلخ ان او دورنه 720 او بار وكلاه وكيلدا ايا ارنيو خالد بو سميه اما قودب دستور بو جبيي او لو الى دستور دولته اما ان مخه هيدي ان قارن كي بو خياميو خوشو يي وان قبان يا حولان هي بو hawl qiyaama qaran wax kale ma aha waxa weeyaan waxa tiri saasan u qaba waxaan qabanayaa ba tiri waxaan u jeedadaas kale ina tiri laakiin u jeedada kale ku jirtay oo aad u qad xukuumad ahaan aad u gudatay tabeenna ummad dibad qiyaamaysay oo wixii aad sheegtay waa tiri waan qabanayaa ma aha wax kale qabtay marka baarlamaanku ilaalinta markay ilaaliyaan hadii dadku hadii ka soo faqato dawladda marka baarlamaan inta dawladda dunida istaxdo ay dhacdaa in dawladdu baarlamaanka ka adkaato baarlamaanka ama halaal isto ama hak khalqaybise xukuumadda ka adkaato dawladdeena oo xukuumadda ka adkaato tabeedna marka dadkii ku tumatay afki kale la soo baxday ee shicibka ku gooyneysa ama dhaqaalahooda ka dhigmiirta ku sameeyso ama ha u kale yahato ama ha gobolada qaar horumarintii u diido tabeedna mushkiladeedu waa marka imanayso markii taasi timaaday dadku marka Ilaahay awood buu dadka siiyay awood dadka la siiyay waxa weeyaan انا امك دوني دون هرمرتي واحد جرا ور ورد بشد وريلهد الدنيا دورت سيده دبا الى هي كعنت جمع ولا جرا جمع اسكو اماتين اورك قف قف ما قف قف ما هاوشو هاوشو دول دنا لا غورتي ايدو تي وخو قبانيس من قف قف ما هو وا ودر marka ururka macallimiinta ururka maxay ahayd ee beerleyda ururka ee hiliblaha ururka waa iskaashitooyinka marka danahoodi meel laga dhaco ayagu marka lama saaray hel marka dantoodi meel laga dhaco waa inay soo dhaqaaqan yihiin dantayadi arintaasi maayil hiliblaha shaqadii baanu joojinay aanu qabanaynay waxaanu ku joojinay khaladka ay dawladdu gashay ka noqoto waa awood shicibka marka baarlamaanka bay soo dhaaftay shicibka bay timid hadii taana la waayo oo marka shicibku waa urur kala duwan waa dano ay ururadan waa urur dan leeyah xirfado ilaashanaya xirfadahooda wax kale laga rabo inay shaqadooda ilaashadaan baa raba ururka basaska hoos sida in nidaam wanaagsan u shaqeeyaan oo aan dawladdu kharriin bay ilaashanayaan imi ururada la xajir ururka basaska jira wadankeena waxa jira hiliblaha waan maqlay qotraleeyda waan maqlay ee ururada guud ahaan bulshada ururada urada xirfadleeyda marka waa awoodi shacab marka iyagii soo gaarsaday baarlamaanka soo dhaaf baarlamaanka soo dhaaf iyagii soo gaarisay ardayda ha ardayda kale macallimiinta sax marka iyaga soo gaado wixii iyaga dantooda oo fusayay ee gaarka ahaa ilaa waa kala danadana iyaga laftirkoodu sax qoladii maalinta dantooda meel laga dhaco yurub waxa arkaysa qolad dantooda meel laga dhaco soo baxays qoladii tareenada wada shaqadii jirsad maqlaysa oo shaqadii tareenada interference lugu sameeyay dawladdiiba si khaldan u soo dhaqashay wax inta badan wax hukoomada wax la iska ilaalinay marka awooddaas shacabku u leeyahay kaalintaas isagu daboolaa marka digi kaalinta ay banaanaato shacabku wax leedahay shacabku yagu ma ilaalinay barnaamijka siyaasiga ee taa baarlamaanka qaabilsan ee shacabku kaliya wuxuu ilaalinayaa danihiisa nolol maalmeedkiisa ilaalinaya qolo walba shaqada ay haysatay sax in la kharibo hay ayay iska ilaalinaysaa haddii cashuurta la kordhiyo sax waa danihii shacabka sax ee hadii cashuurta la kordhiyo nimanka ganacsatada ahaa ee wax soo dejinayay sax ayaa cashuurta lagu kordhiyay sax daw ma aha kordhintaasi sax deema ma aha in ardaydu ka mudaharaad arinta haddii weyn ayagu ayaga urur ganacsatadii weyn urur yeeshaan sax oo ururkoodaas ururka ganacsatada sax faleeyda wax soo dejisay oo kale ay jiraan sax dabadeedna marka ururkaasi ayagu dadka say rabaan oo isticmaala ururkooda laakiin hoggaaminay sax ururkooda arinta ku dhawaaqayo mudaharaadkii ku dhawaaqayo hawshii ku dhawaaqayo laga joojinayo dawladda waa ku gartay wax weyn waxad ka warantaa hadda salaahan oo kale marka laga hadlaayo muwaadiniinta waxa tan muwaadiniinta marka nolol maalmeedkoodu la soo taabto ayaga laga doonayo marka ayagu ay si toos ah ay arintaasi ay cabasho ka muujiyaan laakiin waxad ka warantaa anigu hadda muwaadin ahay dawladda ma wax leedahay waxba ka sugi ana macnaheedu dawladda miyana waxba xaq ugu lahayn in iyadu wax ii siiso wax ii provide kareyso wax ii keento oo aan dadna wax iga soo gaaraan taayada xaq u milhimiya may wadle markay macna negative ugu sameeyso markay si qaldan ugu sameeyso uu ayuun bar cabasho muujiyay may wadle waxa sax tahay waa qodob aan aynu ka tagnay doodeena sax waxa weeyaan xaq muwaadinka iyo xaq xukuumadda la kala yiraahdo xaq dawladdu leedahay iyo xaq muwaadinku leeyahay
تموادك النبض جليد إمك عاو مرك هلك بح النبض جليد نقص عنا دولة أنا حق بين أقوله دولة النبض جليد العالس الحمد لله حق بين أقوله دولة نشتك هاجج سواء أنا مرة إنه بورت بورت أنا كم مرة إنه حق بين أقوله دولة نشقوين أبورت آه أي تذكر ده اللي أود دي بالسيو تذكر أنا أيضا أمرته أي ورشديه إننام إننام خلاص ما يصير ده كشك الجلان حق بين أقوله إن كرسار إنه صار ما يصير آه المحكمة ضاي ندعوه إنه أنت أيده سامي سامي على حال حاكين قال العقد في عصيصه سأنو سأنو هذا الدروس لا لف ودور أنتي صح هو أيده حل سعر أنا حل سعر ما هو يعني حاكين العقد بطن بطن سيسه صح وحاكين للطبوله صح مركا أدق مركا سحق حق واحد الوف لنا يوح بطن ها وح بطن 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 ويانا ودين بتقولي ده بيكون جرتوا مركا وح لكن واحد شراء قوة قارة تتقارة إن شاء الله لي أنت بطن جودة هانتاس وي سؤال هانوك هل هذا حل جوا إحنا كوجودة شرنا قال إن شبنتي كام على سؤال هانوك أرضي الفرح بدنك كام على حتى كقل شبنا وقت كان حاضر كان حي دولة ودي سكران حق لي أرملي نرد مم قال أنا شخصيا مم قال يوسلس هذا ما جي أبا إني لي أنا نروجو جي لك أنا شخصيا مم قال هرتها وعي سياسي وحل إذا هل قف وعي سياسي لي وعي جسدي سني كون قف ولا ميقان وانت هوس قف كريه توع وعي جيس فهم سني وعي سياسي جا فهم سني مر مرة أمضوا بالميزان هذا أمضنا أيوة الميزان نبي إبراهيم ما نلهي أمة القائمة كان أمة وأمة تهجم بالهي وهذا هو قف كريه مر قف وعي جيس مر لسنين ولوط منايا أرديدت سبحانه أرديدت شام عبد أمي كانوا أرد مر كانوا سياد بره مر حلي جيجي سياد بره هاي كانوا أرد اللف ولا مر كانوا سياد بره رتبة وحبارشاد بلاش من وقديك واي شام عبد مر كان تغني العقب من وشينش واي أو يعني دي حق أسبوع واحد حقوق طب وريبي هاي صح مر كه هذي خلط أنا أرجنا أيضو صدق أي ترى ده خلط أنا أرديدت شام عبد معلمين تيجي شام عبد لحظة عم شكل سمين شري صح ويتبين إيش كسيح شريين تمام ده مرك هابد وير في تجناين وايد خوري كان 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 بالورين شري أرضي أرضي ده هذاني أورو الحين وسيد أمي كان شيء جيد ورد حرف اللي ده أنا أورو الحين وأنا مداي سنة أنا وأنا أورو الخوض أنا يجو أرضي ده ده يريري هنا وقت بهيس أنا وقت إنك ده ده يري وقت بهيس تمام سكبي اللي جمس سقيه ما يروح سحت اللي جمس سقيه وحبي اللي جمس سقيه أرضي ده يرير كام عدها اللي قلت مركي كام عدها كسب حان أرضي كام عدها كسب حد أورك ودوح لي رأي نشروي أرضي كام عدها كسب حد شمال هدي كسب قاعد هدي هدو شرو أورك هاسم حي كتر ده مركو أورك هاسم أورك هاسم مركو جن يسوي ما دام تولد ويب بقنا يساب ويكل من تو كلي هاي أي تولد وحكي بقنا يساب إني حوض ذي أرضي عارس ما أنت واحد كلي إلا كل مو وركلن شن كم بسوي تمد أرضي كام عدها كم حد يرجع يسوي ما دام مغلان تولد هاي أبسرد لو إنك أدير جروبان إنك وحي محي سمي الله يدخلت هذي تمرك يا شنك أن الميل سوي بعدين محي سمي الله يدولد المعنى محي وقبل له هيد مرك وحي بلا وحي كذب الكذب يدب ويجله هاي ميزانة تدب يدب ويجله هاي وحلاقي أبو برشة أنا إمك تشرني أبور له مرك هذا واحد آمن سنت هاي ها أرنتن يدا وح بلا ملا إيه لكن ولا دونني ميا ولا دونني شعبي جمن شعبي جمن مواطنين تاني إمك دولدين لو بقول أكون لا بقول مليون ويجي ميزانيتي. وارن لا بقول. هي سامكين. شن يسديت مليون ولا ميزانيتي قرق وارن. أنا وحكوب. مرا له شن يسقاش. شن يسقاش مليون. رلا. مشقة على هاي رانين كوس. ها. الميزانيتي رانين كوس وحكوب. خرش كسعودسين. خرش كسعودسين وحكوب حقيقي وح. إم بسال فراسة صهر. أنا وين رجعي. ها. ما منشل جراني كلمة داس. ها. لكن أنت هذي وإن لا بورش نسي لهيد ويت. ها. إن لا بورش. سنتك. سنتك. اه وتيدي 3000 انت اه تسيبر كوتيدي 3000 اه شان كنا وقفنا بك شغل الكر الحاي كو كلا دي شغل الحاي دولدو مركي اركايس خوغي انو سو جيدو وهي كو قسبانايسا لعقتا اني خوغي دي اسك جيسو دي كلا دي خوغي بك توريان الين اه وي كلمين ارددي جامعادها كبخاي او وهي ديار غروبيا اني دولدو لا حسابتان مركي ما قاشا دولدو هي هي كان ما سيحانيس ادو لكن حتى ان أنا حرتها أريتها كسورجستو هذا هدي ده كأنه دهونا يدليرن دهونا ده وحي وإيه كانيس يعني دليرن ده ويريس وادله ده هيدي كوي حين دهون الله هذا الكلام هذا سال سودي ده حقوق قفقة سو أنا مرة دولة ده حقوق دولة قلي هاي مرة قفقة حقوق دولة قلي هاي حقوق أنت بدل حقوقها دولة ده بارمان خدوك كسور دعيم وياه شعبي قوي كسور دعيم خرا هاي إيه دولة تويش عرنا يلا ستو إننا قادم بيتوك إنه بسيطة حكومة تو مرك برلمان كسر دعيم وياه برلمان دولة صدحات ولا بيوسكر أيه سحب الله استعماله
oo iminka marka baarlamaanka si xun loo isticmaalo dowladda awooddeedii shacabka bay ku soo fakanaysaa oo shacabka bay xuquuqihiisii meel kaga dhacaysaa oo xisaabtiina way khaldaysaa inta badan waa dowladda dunida saddexaad oo dhan way ka dhacdaa resourskiina uma isticmaal hantidan ummadda ee haysa khayraad baa lidhaha khayraadka in si fiican loo qaybiyo macna baarlamaanka inuu hadli lahaabaan inuu hadli oo haddii hadlaan xataa hadal maaha dee kusoo ogin lahaa dee dowladda wax walba samee lahaa dee oo xayuubin bay karayaan bay markay taabt ay gabaan shacbigii bay kusoo fakanaysaa shacbigu markaa laba arrimood bay sameeyaan isu imaatin ay hadlaan haddii hadalka lagu joogsan waayo waraaqay qaataan wax ku qoran yahay saasaan doonaynaa oo dariiqada la marsal miyadi intaasi markay dhacdo dowladdu shir bay galaysaa xukuumaddu way khasbanaanaysaa inay shir gasho waxay ku xalli lahayd bay baadhaysaa qaar baa dowladdu waxay isku day inay kala furfuraan dadka oo dadkii bay dib ugu soo jeedsadeen horta yaa waday calqoryoolay baa abaabulay kana abaabulay kan hala laalusho shan qofa shaqo la siiyo intii head leaderska ahayd hogaamiyaashii bay ka dhex qaadanaysaa way laakiin inta badan way shaqo abuursa marka toban qof kale shaqo siinaysa oo intay fikirta fikirta dee si hawsheed isaga sii wadato khalad oo ay u kala daadiso isku imaatay ka weyneyd isku imaatay kana u kala daadiso hay laakiin inta badan marba haddii dadku wacyiga isu dhisan yahay oo ay nimankan isu yimid ee ardada jaamacada oo kale aan idhahno ku jaamacadaha ka baxoon idhahno ee tahriibayad halkan ay shaqo ka samaysan karaan oo dowladdeenu shaqo samayn kartaa dowladdeenu shaqo samayn kartaa waagii iminka waxaaba lagu caylaanan jiray daahir riyaalo konton dowladdu maanay odhan karin lacag ma hayno lacag ma hayno odhaysa dee sabtay sheegtay lacag ma hayno oo waxa weeyaan dhalinyaradaas way isku yimaadeen shakuno oo dhalinyaraaba isku yimid way tashadeen masiirkoodii ayood bay ka tashadeen laakiin waxa weeyaan waad fiicantihiin dhalinyaroy waanaan idii ducayna aabayaal iyo adeerayaal laakiin lacag idi ma hayno dee waad mahadsantihiin waxaa jira eg dowladuhu iminka tusaale ahaan iminka waddankeena ardada ardaydoo kale horta xooggu waa ninkan firaaqada ahee ardayga ahee labaatanka gaari sideed iyo lix iyo toban ilaa shan iyo labaatanka hadduu ninkaasi shaqo waayo oo uu ay isuna yimaadaan wax walba way dhacsan karaan laakiin waxa wanaagsan tusaale ahaan iminka dowladdo kale barnaamijyo waxaa jira dowladuhu ay sameeyaan eg waa la fikir siyaad bare wuxuu samayn jiray laba sano wuxuu gelin jiray ciidamada ciidamada qofkan labaad sano ciidamada isagana waa u waaya aragnimo ardayga yar waddankiina waa u difaaca nabadgelyada ka qayb qaadanaya xoogaa yaroo kharashana buu ka helayaa oo dee isagiina qof nin isyarada barey buu noqonaya waxaa jira oo kale siyaalo badan oo kale oo wax loo xalli karo ayaa jira mar alla marka loo soo jeedsada in lacagta lasoo helo ee miisaaniyadda ah dadka lagu celiyo waxba la waayi maayo hadaba meesha imaysa oo iyaduna dood kale inoo furisa waxa weeyaan dad fara badanoo cabanaya markaa suuqa kula kulmo ama waxwey aragtiya ay soo gaaray wuxuu ku odhanayaa ni waxa weeyaan dadku iyagu waa fiican yihiin laakiin xukuumaddaa laga qaldan dadka qaar iyagu waxa ka soo horjeedaa habdhaqanada qaar ee xukuumadda oo almacna musuqmaasu ka miyay eexda iyo qabyaaladu ka mita waxyaabahaasoo wuxuu odhanaya wallahi anagu dadka haddaanu shacabkana dad wanaagsan baanu laakiin xukuumaddu baa naga xumaaday marat baarlamaanka naga xumaada deegaankii golayaashii deegaankaanu dooranay baa naga xumaanaya anagu dad wanaagsan baanu lakiin way naga xumaanayaan maxaa taa ugu jawaabsa maya boqolkiiba boqol sax maaha hay boqolkiiba boqol sax ma aha arrintaasi yacni 100% sida u hadlayaan hay way xumaadeenta waa la xumeeyey way jirtaa laakiin ayaguna qayb beelay xumaanta shacabka yacni waa wax isku dheeli tiran xumaanta intan baarlamaanku xumaaday in leeg bay idina xun yihiin dee oo iyagu baarlamaanka in iyagu bresher saaraan eg baarlamaanka imikasa golaha wakiilada halkaa ma joogaan laba maalmood golaha wakiilada haddii lagu mudaaraado golaha wakiilada iyadan xukuumadda lagu mudaaraado golaha wakiiladu way khasbanaanayaan inay iyaguna xisaab xukuumadda la xisaabtamaan idinkaan idin soo dooranay golaha wakiilada hala kala diro way hagaagi waayeen yani golaha wakiilada bresher ka saaraysa oo xukuumadda golaha madaxweynuhu wuxuu awood ulin kala dirada golaha baara waaran yidhaahdo waajibkoodi bay kasoo bixi waaye waaran waa procedure dheer bay marisa procedure dheer ma aha intuu kala diro afti qaadaya oo lix bilood dabeed baan qabanaya banaanbax baa lagu taageeraya waa banaanbax wax kale ma aha aftidan la sheegayo lixda magaalo ugu waaweyn baa la odhan banaanbax inta ogol in baarlamaanka sidaa lagu kala diro inta diidan aftidu iyadu waxa waa nidaam sharciya bay marisa ka soco maya aftiyadu de ilan afti sida loo qaadaaftidu waa sanduuq la tegaya haayo maya ha way jirtaa ta ugu moderneysa waaba taasba de afti marka laleeyay waa haayo maya waxa jira waa sanduuq la dhigo haayo maya waxa jira tusaale ahaan markii waagii mustacmaraadka way ka kacayeen dunida saddexaad hay oo wafdi bay united nations kusoo diri jireen dadkaa inay xornimo doonayaan waaran wuu jiray mudaharaad keliya lagu muujin jiray de
وارن طبعاً وحاله إنه أنت استعمارك إنه لسه شو قدوني سنة بريها مطهرات أنت دوني سنة حر نقدان ما أنت ما أنت مطهر ساسي لا بديت بالخلصيني ساسي طبعاً ده والخلي إيجي يسوي خلي بدين ساسي لأن الشباب وقاب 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 كم إذا وارن مركا إن لكن شعبي بو أنت بدل محيي لهن علماء العلم جا بشذا براتي حكومته وسامبر شعبي جيهم كم إذا سامبر وضف وقاب وتصالح شعب كمية شعبي كوبان وشعب كمية شعبي كمية وحا أيق اللقاح علي شعبي كانوا يقول احترام يعني هذي أي ونكسيني هنا إن فاكت تذكرنه شعبي كانوا وشعبي قلبه ونكسن وشعبي إني دولد وحبطن وهران بيتعليه وشعبي حريته دي دولد ما دولد شعر وشعبي أن عشورة أي وإن يصير دولة ما يحق الواحد دولته كون عشور وصورة وتو عشور ما بقى إمريكا أنت بدنا دولة عشورة ما ضاق هذا بقى مار دولة عشورة ما ضاق هذا وحق هذا دولة 60% اللي قاطع 40% عشورية لابارة ما قاط كيلك خيانة بالله كيشعب مدي دان ويعقبلها صح دولة ما لدونا إمريكا دولة الريالي سنة بخصوصين كل عشورة بدين موج وارن اللي ميزانية تروح وخلا بارة زي وارن وعشورية لورنا لا مركا عشورة الغادي شنو بالغادي يعني مركز الدخل دي بس يبضنا يجوا. مركز الدخل دي بس أنا وحقبت وأنا رد أنتي وأنا وحقبت وحقبت كسي بضنا. بربر سعودا. مركز حكومة دو إن شعبي جو قولي وكيل ديجان كحمادي. قولي ديجان كحمادي ما هي حمادي وكل يوم آه. قولها ديجان ما تحبينها كلا ديرك. وارن وارن. شنكرهم وادي بكرة ديرك. شنكرهم وادرهم حكمة التجاية كلا ديرك. ديرك. وارن. إن واحد شراء وضن كينا. هل بروبلم باشره او حق الشعب قا حق وليبا الشعب يقول كلي ايدو كمال هي وحا دوليدان هورمرتي ودمدان هورمرتي وحا لينا شيء كسته او جيره شرعه الدوله ميل با ولا ترى ولا شرعيه صح انك يبكا اورجانيزيشن اسكين او رده ددكين وح اور اور اهان جمعيه اهان جمعيه الدوله اي جمعيه حزبيه اي ميكلا سميه دي حزبيه ما ما ماستر جمعيه دي مزود ورنمادودو وي كلا دان تالنت هاي iyo taqabal urur ka beelnimad beesh wa urur ah ila wadada suuimid wadada suuimid wa urur bulsheed aan siyaasi ahayn ah urur bulsheed kaasi masharciyeysan imi dalkeen waran laga ma faa'iideysto ah isaga wala abuse gareya ah oo laakiin wa urur bulsheed jiraa waran wax jira oo asaas laho xaqiiqatan jira ba urur bulsheed waran oo la arkay oo la arkay wa ka reer dareenimad beesh way jirtaa mar mar bay beesh wax saxda inaga أنت سوتي بعضه، أيوة حسيك، أيوة حس، ما يصحون وين عظامه؟ مركز دوتي إني حتى إن حدث سوق بتاعك كذا، مركي دوتي هاي حكومة هي الشعبك، وحويا الشعب كنا وحويا الأدو هالكي فولس هالكي محوها، إن هالكي كذا تايا سألو سير قدرنا إن هال تعودي نقلك يب قريو، أنا راضي ألو السلام عليكم، ألو السلام عليكم، ألو داود داود كتير تاع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام كيف عيسى تشانس؟ ما قاعد عقلك كيف سؤال ليس؟ أبشر عبد الله عمر أتصل بهم على ذلك. أبشر سؤال دوو. أنا نفسي هذا من بعير يعني الحمد لله ده قوم عمل غيا فيديو. صاحب كذا ده اللي قوم عمل غيا. ما حد سند هذا مدن هذا مدن. سؤال شيء صاحب كين إن إذا مك عشرة قبل كينو وقول كيو اللي حسن إن كده ولا قابل مدن. وار. تكبر حيان كم راح؟ واي سنيست برسنتا دولد هلكي كوبخس هلكي كوبخس ها واي كلامه ولا كنا في كل صباح عرف لو صغيره العلنيه شعب كا قلدم شعب كا قلدم بعد لهدا ابشروا لكن نقوم ميسو شعبكو اتو دورت بانك دلك يغودان لا دورت واحد تري شعب كا قلدم ميا ساس حبوبة أنت وحنا نسيدي ولي أقتدر لافظ حقيقة عدل أنا أنا ولا أحد وأنا شعب خلاص كأيدين يا حلو صدق وأنا ما حسيت أبشر داد في عم بتصابن دكتي وأنا وكتشوا بدونا داود يا مركو خدكو كويس محو ستة صافر لنا نقول دجال مجا عاجي هالكتشال نسيت
داود كلاسي الو السلام عليكم داود وين كنت كقيب قاعده برنامجك وانا فاهم يا بلبلندي هيا مقعاقنا مقعاقنا محمد الزاي هيا ادم دوط هذا هيا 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 قدقل قدقل وانكم مقلاي قدقل ادم الو وكحما هي داود يال وحويا داودها اد داودش اد وحنا نسو جيدين اني سي توسا انو مقلان سماعته سببته هو يرك الهريا تلفزيونك يو عودك سماعته كاسو غارايا كالهريا داود كان سي تشانس الو السلام عليكم عليكم السلام سي توسا غودا قال مقا عقال كسالس والله ما عاي عبد الرشاق حسين صحيرك هاي عبد الرشاق الكي جوغا waxaan jiraa magaalada Hargeysa koonfurta masraxa soo dhawow Cabdirisa ee nora waxaan idin lahaa dadka waa aqoonyahan ku soo kordhiyay fikrad fiican oo ah in qabiil kalaftiisu yahay organization waayay faama loodan kara organization ka qabiilkii wuxuu ka xogroon yahay organization midii kala dhankii dawliga ahaa iyo kuwi kale iyo kuwi NGO-yada iyo wixii dadkeen waxa ka dhigta koowaad siyaan qabiilka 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 siyaan oo ka kareen duuleynaya oo ki dawladda duuleynaya ma loodan kara marka haye waa hadleedahay marka qabiilka maxay hal sameeyad leedahay adu maxaad soo jeedinaysaa ama doodad maxay anigu doodadu waxay tahay haye marka maxay la sameeyo ayuu qabiilku meesha ka bixi kara oo institution ka governmental ki uu sareyn kara waa su'aal fiican maxaa aynu qabiilka ka gudbi karnaa oo dawladnimadeen uu shaqeyn karta Cabdirsaaq aad ma hadsan tahay oo Hargeysa inaga soo hadlaaya daawadayaal waa tusaalaha ugu fiican aan siya daawada kale hello hello salaam aleekum xayna ku jiraa salaam ku soo dhawow daawada waad ku jirtaa magacaaga halka ka soo hadlis aan ka soo noo shaale haye magacaagana Axmed Axmedan haye Maxamed soo dhawow haye soo dhawow doodada nagala qayb qaado masaasha ama su'aasha Hello. Hay walaalo naga qayb qaada ama su'aal ama dood aragtidaada. Haye. Waan ka xumahay Maxamuud umay suura galeen inuu inaga la sii qayb qaato hal daawada kale aan ku sii daro si aanu hadii la ilaahay hal mar aan doodeen isku raacino. Alo salaam aleekum. Alo salaam aleekum. Alo. Waad ku jirtaa walaalo ku soo dhawow. Baad ma sawal. Si fiican magacaaga halka ku saalis. qoro wiile hello qoro wiile haye doodada magacaaga qoro wiile waan ka xumahay daawadahaasi malaha umay suura galin inuu inaga qayb qaato aan ku soo noqdo hadaba doodeyni ee qoro alo salaam aleekum alo aleekum salaam maad ku jirtaa daawada haye telefoon kaga dhageysan samaacada toos kaga dhageysan soo dhaw call bay haftan hello wa ka xumahay wa ka xumahay halka ayadaas wax weyn daawadayaasha marka loo soo xilna tartaara ka wax weeyaan haddii naga dhageysay telefishinka waxa horeeyaa malaa'idkan la hadlo sababta uu dambeeyaa telefishinku waxa horeeyaa codkan samaacada kaaga imanay aku soo noqono doodeyni abshir oo isagu Hargeysan igala soo hadlay wuxuu ku yiri kulamo qab fikradan aad leedahay wax weeyaan dadkan eeda saari wuxuu ku yiri dad baa la doortay oo umad madax baa la doortay madaxdaasa eeda leh shacabka eeda halaga dayay maxaad oranaysaa aan de horta waa wuxuu waa wax garan isku xiran dawladda iyo shacabka iyo baarlamaanka iyo golayaashu waa wax garan isku xiran wax kala furan ma aha waa wax iskaabayo oo islamaystirayo marka de marka ay tusaalahaan waxaanu soo qaadnay inaynu niri ed way qaybsan tahay maana aanu dadku shacabka ay dawada leeyaan oran laakiin kaalintoodii baan ka soo baxay maadhe kaalin qolowlo kaalin bay leedahay sax waxaanu leeyahay xukuumadu waa midi laba af laho afkaana waxba lagu goostaa haye afkana waa af khatar oo la iska ilaaliyaayo hadii baarlamaanka ilaalinta qaabilsan hadii aanu baarlamaanku ilaalin shacabiga ku gooyneysa sax oo midi laba af leh sax oo xukuumaduhu qaar baaday dadkooda xasuuqo waa arin weyn oo awood u isticmaalo haye amiga siyaad barro kale wuxuu sameeyay waagii 70 AD 74 haye
culimadi wuxuu yiri waxaan rag iyo dumarkii baan sameeyay buu yiri waa khalad waa afkii khalad danaa wax ku goynay waa arun waa xeerkii qoyska markuu yiri xeer rag iyo dumar soo weysan tahay aayadii quraanka u beeniyay culimadu way soo tagtay waa arun culimadu markay soo tagtay waxay yiraahdeen culimo badan baa tiri ka dooday sodomeeya la xiray hay markii sodomeeya la xiray hay ayaa la yiri intii wax nimba si la yiraahaba hay nimba si la yiraahaba doodan wadaagno hay nimba si la yiraahaba qaar badan laynkii baa laga saaray sax 11 wadaad hay 11 wadaad hay ayaa isku soo xaray oo yiri anagu hay anagu ka noqon mayno hay inuu ilaahay aayadiisu ay sax tahay way adna aad been sheegaysid siyaad darow hay ka noqdaa lagu yiri 11 waa la ahabiyey hay waxaa la horgeeyey maxkamaddii badbaadada maxkamaddii la oran jiray hay maxkamaddii dil toogashay ku xukuntay hay waa la toogtay nimanka tiirka la geeyey ha markii tiirka la geeyey ayuu siyaad bar shacbiga soo shiriyey wuxuu soo shiriyey culimadii hay culimadii buu soo shiriyey hay waa weyneeday magaalada way tiyaatarku soo keenay baa la yiri wuxuu yiri hay miya anugu hebel me hebel culimadii waa weynadu magacba usoo qabanaya sheekh sheekh hebel me soo ma wada fadhidaan ha culimadii ha culimadii waa weynayd way intii day waa weynayd ragan soo taagayna ka dhalinyaray u badnaayeen way oo intooda badan 3 hay way ka yaraayeen hay waxay yidhaaheen day ayri aayaadka ilaahay anagu ka noqon mayno inuu siyaad bar khaldan yahay hay barinta jimcaha buu yiri sheekh kastow hay masaajidkii tago waxaa tiraa siyaad bar raas xasana way culimadii la toogtayna way khaldanayeen haa qaar badan sidii bay ilaahay haye markii dambe uu ka soo gudbay Axmed Cawke Axmed Xasan Cawke maalo wuxuu wariyay Allah yarhamu Allah uu naxariistee haa yani siyaad darre maxaad ka sheegi kartaa bal taas uu saaxiibkay waxba kama sheego oo la shaqeeyay haye aan laakiin markii dadku yiraahaan anagu waxba ma naasayn haye ayaan ilaahay u yiri maxay ku dhacday anigaaba joogay waxa sameeyseere haye maxay sameeyeen haye war markuu siyaad bar culimada toogtay haye intuu degmada kasta bara saabkeed ila hadlo wiil dadku soo mudaharaadaan oo ay ugu taageeraan inay toogashadii sax ahay magaalada kasta mudaharaad ma ka dhacay siyaad baa sax sanaa culimada khaldanay lagu taageerayo culimada la toogtay toogashadii culimada ha marka dawladdu waxay kaasay sameeyeen oo dadka waxay u isticmaalaan halkayda uu kaad halkayda ay dul istaagay waa taariikh baad ka hadlaysaa ha waxaad sheegay dawladdu sida ay u isticmaashay dadka aan wacyigoodu dhisayn in yar halkayadaas annu halkaas su'aalad ka weydiino waa markii laga hadlaayo taariikhda Soomaaliya markii laga hadlaayo dawladda aan isku jiray Soomaaliya loo jiray mid kamid ah marxaladaha ugu qalooca weynaa ama qalooca uu ka bilaabay markii la yiraahdo waa markii uu kacaanku la hirdamay diinta uu la hirdamay dhaqankii ummada soo jireenka oo diintu asaas ka tahay iyo dilkii culimada arinta waxa sidadee taariikhda la yiraahdo wax weeyaan waa khaladkii ugu weynaa uu siyaad baray galay markaa waxa leedahay khaladka uu siyaad baray galay dadkuna way la galay degmada waa uu mudaharaad Axmed Xasan Cawke wuxuu yiri warkii ana sheegayay hay degmada kasta oo Soomaaliya mudaharaad ma ka dhex siyaad lagu taageeray inuu culimada laayo waa la laayo already hay dilkii baa la taageeray marka wuxuu yiri dadku shay oran karaan dambi maana siyaad bar dambiga lama aan wadaagin say oran karaan buu yiri ha marka waxaan ka wadaa dawladuhu dadka way isticmaalaan ha ama awooddoodii iyo xirfadoodii lacagtooda ku isticmaalaan way laakiin shacabiga markuu wacyigu isu dhisan yahay hay oo uu siyaasiyan wacyigu isu dhisan yahay cilmigoodu sareeyo ma isticmaali karaan dawladdu ha oo soobixyadaas may soo bixeentay ha ilaa qasab inta guriga qofka lama soo xiri kareen sax way ku taageeri waayeen bay noqon lahayd laakiin de kama cilmi karaan way toogtay already sax marka dawladdu imika shacabigeena marka ay wax fushareyso sax marka imiga wax fushanayso sax waxa shacabiga waa la abaabulaa salaahan imiga waxaan ka soo qaaday wada hadalladii inaga iyo Soomaaliya London markii la tagay hay salaadiintii ba taageeray la yiri way taageereen hay xisbi oo rag cusub baa yaraa odhan mid walba gooni baa la yiri taageero uu taageeray maana shacabigi ahayn eeg yaani haday khalad noqotay wada hadalka imiga wada hadalka wax miro inoo soo baxay ma jiraa waan haduu khalad noqdo shacabiga ma la leeyahay islaama laha la leeyahay marka waxaan ka wadaa shacabigu mar walba ma oranayaan annaguna waan saxsanahay xukuumaduna mar kasta way khaldantahay ma oranayaan marar badanna xukuumadda saxsan marar badanna kaalintoodii bay kasoo bixi waayaan shacabigu canshuurta ha bixiyaan waa sax okay tan qabiilkaynu aan soo qaaday su-aasha qabiilka wax weydiinay Cabdirasaaq dunidan horumartay dowladnimadu horta furuucdooda waddanku dhan in la dhammaystiro weeye xilliga kala guurka dawliga baa la yidhaahay kala guurka waxaa laga baxaa marka shuruucda dawliga oo dhan la dhamaystiro qodobka 3-aad dastuurka fikradii 9-aad kala guurku waa marka shuruucda dawliga oo dhan la dhamaystiro
شروعنا الدولي قام يكنا كوي دور شوي كام مصامي سنة إسكندر كوي كلاو معك مركها أنا كم أولي ما كنا جور بينك شرها حق هان كنا جور بينك شرها لكن أفهم حين وكشة إننا كبحنا كنا جور كي مشان يلا بعتس أنا سو مال أولي ما كنا يلا بعتس لك الجور بينك شرها صابتوا شروعنا الدولي قام كي تركوا ما رغنجلين كي جور تلوس لقو دورنا الله مصامي كي وكيل حرك رالا حرك دوا جرت سوو شرها حرك دوا جرت إسكندر كي تركوا حرك حرك كي تركوا كي إذا قال كيس إنت تطلع تركوا بطي ها ID ga samaynti Soomaaliya qabyaheen ID Soomaaliland ID ta iyada een xeerka xeerka jinsiga dadka xeerki ha samaysnaado jinsiga miyey la wada siiyay dadkii maya walaf laki xeerku jira dewa qabyo waqabyo waqabyo xeerku xeerku ma hadlay xaalad buu jiraa xeerku walaf fulin baa jeeda xeerka aan la fulin ciidii ka badan yahay marka sababta kala guurka loogu jiray waxa weeyaan ki guurtuna ma samaysnaa arunta كي ترى كوبك لما مامر بودك لما ودك جالسي مركب ما لكن وضع ماذا أمك أنا هيرك مركب لأن ما يستروا أمك بين اللي ماذا وواحد تروح شقي عقل هذا ما نشقين ما جاي أوروريان شقوين بضم بيبشط وقبتان شرعية تلقي كي جنات صور كقول بين اللي ماذا كش جاكر ما رئيسه هل حير أو عقال كوح صنط هاي أنت عن شروع ذا كل شيء هي تصور كقول كم ميل نبك مار شغذين وشغنا وين تروي شقين ميل لا بكمال وإحنا دام كدولة جاية وحويا إنه شروع دولة ولا حكومة برلمان حكومة ده هي برلمان كأسكالين شروع ده لما يستران أي لما يستران بل لماذا ما كله شرعي أيوة سقاب حير بيكتي بالله شرعي أنا يا حير بيكتي ده السلطان كي ما تحلق ميت كي نام كيله وسيو كرد دم بيسو عدة اللي حيرة يعني دولة كله حيرة يعني والله تلمامة حير كوت تلمامة حير كوت تلمامة مركو حير كوت تلمامة وحبا ما خلط ميا أيها الواجب كودي نبي تقول لي أنت كاسع رايدنا ويفشنا يان واحد أبو هذا الله يكبر مرينا يان لكن إمكها وقرا فادوك مر وكيل وزير كلام يدي بدي وده يتجيا مر وزير كلام يتجيا مر برام قوت يتجيا مر كسر كي يتجيا مر برام ها مر واسد دهنا مر كإحنا وحنا واجه يعني فروع ده أنا ناس ما يسنين حكومة الغرب أي أنا يسمى يسوع شعب يقول هذي اللي سمين واي إمك أدو شرع مر بات قرا قوت بيسين وارن حير كده كان كوا حير كلف تركي سوابا حير كده كان كوا حوا حير كي واحد قوت بالنيبة حير كي أنا كده إنه إنا يقولياش شرع ده شين تناص ميان عقل كسي الله دارنا يو إن محاسس له عسيرة يسير الله حساب تمام شقي اسم حيت هاي يوم حاني هاي شرع جالس نقول أسيد إمك شرحان النجوك على قوي همدة اكتفيس كانوا قوي خلي هي رجع إلى ميدة هي وحقره وحسارا إم حيرر بدل أنت عن ديارنا أمر ما كين صح أن أنا وكيل هذا واقع حيرك وأنا دين كيني صح شعافة دين وش يقنو صح أنا نادي حيرك يدقو ب بيحي خلاص أنا كسارة صح بيحي سحنا كدرة صح ده حيرك هنوص أنسحية هاي لكن قال خودنا متحوينه سيارات مكل هدول لكن قالوا دمية وكيلة صح هي لكن قال لي كويلة تعيش صدفتين لكن قال هو حاولي وارن مركا إنه حير حاجة أقول يها مدين ما أركيزين طب أنت أسرع سدين شان يتمان حير أما لو عطان حير أيوة أنت سود ديارين جينيو وقرنا يعني كونتريبيوشن كأنا قاعد يعني تي حتى حاجة أورو قرينا وارن أورو قرينا هذا ما سنة كيف هالحير موجود بيها والله حير حساسية تبغى وحتر بين غلهاي ويقولون حي الله ينطلق أنا ودك على تنسك قال لي صح مركب أبوك هالي ما هتت قوي وينو كبناي إلى شعب وينو كبناي شعب أهان ويا مركب إن يعني ما هون الحكومة دو وي ويشلا الحكومة دو إيه حكومة دو وشاف على تيسي بيسا ما ينسى مرارك قارك وشباب كده وي وي أنت إم بدن بيسا ما ين الحكومة دو نيكك بدن دو يدرس تحت ويجيب كودي خير كبدانو هدو الشعب يغير لي بقصده way iska hoos maray aanti marka de shacbi soo jeeday la doonaya sax oo iyaguna dawladda inay leeyihiin garanayo ha oo inay dawladda leeyin la xisaabtami garanayo sax imi kaniga joornaalada wax ku qoraa sax marba la sameeyay aan imi ka intay xilligi in ciqaaliyo pressure group switch marba golaha salaadiin la sameeyay sax tabanda oo aan waa weyn ba soo saareen wixii ka dhacay waa weyn waxa laga yaabay wax ku saxmeen inagu aanan dareem karin ha ee pressure group samayn sabab waa sax oo xukuumadu way challenge gareeyeen waxay yiraahdeen xamar hadii 60kii lama tageen hadii salaadiintu kaalin ku lahaan lahaayeen siyaasadii 60kii hadii madax dhaqameedyadu kaalin ku lahaan lahaayeen xamar lama tageen bay ilaahay xisbiyadii baa xamar nagay waan run xisbi baa nagay xamartay sadex xisbi baa unba barnaamij ku wada jiray ayaa xamar nagay madax dhaqameedyadu xamar tagay meeshii sax marka way soo race gareeyeen in kaalintoodu إمي كان واحد وضاب ودين إيه دين عقار وأنا كسبية سميسين وحنا قصي خلوا عيو أيضا شرور بيت ما يسترين إن عقار بركة واقية بلا يدخل عضيتي إلا إن بيج من إن عقار بركة تم الوصول مركب حلو الدنيا يا شعبكم إن أيجو نوراتان
oo nolosha isgeliyaan iyagu qof walba xilka waxaa la yiri intuu isa saaro ayaa saaran danta guud kelmadda danta guud la yidhahdo eeg danta aniga intaanan taagin anigu maxaad iga doonaysa anigu waxaan ahay qof muwaadin ah oo shaqaysanaya oo shaqadiisii tegaya waxbarashadiisii tegaya dowladdu waxay tiraadana bixina bixinaya wax alaal wa maxaad kale iga doonaysa intaasuna haddaan ku ekaado maxaad marka waa waajibkaaga marka ad canshuurtiina bixisay shaqadaadina qabsatay waxaaad daryeelatay noloshan kale aad iga doonaysa aad leedahay noolo maxay tahay dee waxaa jira bal waxaa la yidhi mushkiladdu markay siilac oo kale soo maraysa laga hortagaa balaayi waxaa la yidhi madax la qabtay leedahee ninse la qabto male haddii aad qeyrkaa cadaalad darra ku dhacdo maalin unbay kusoo gaadhay cadaalad darradaas haddii qeyrkaa cadaalad darra ku dhacdo maalin bay cadaalad darrada kusoo gaadhaysa marka waxaa la doonayaa horta inay shacbiga organization ururo ururo bulsheed ay yeeshaa ururka keliya horta ninka aan ku talinay waxay noqon ardada jaamacadaha ka baxday urur ha samaystaan ururka ardada jaamacadaha ka baxday lidhaa dabeedna bal annagaaba activist ho maxay ahayd change agency ah ha nala soo xidhaan annana wax kutarbuushi baan ku dhalinayna tilmaami karnaa waan tilmaamaynaa awooddooda si ay u isticmaalaan bini-aadamku awooddiisu waa wax weyn sax haddii awooddooda isu keenaan oo isticmaalaan xukuumadda wax weyn baa kasoo goyay wax weyn bay samayn u qaban kartaa dalka laakiin haddii shib waxaa la yidhahda rag aamusay riyo aamusayba reerkoodii gabay waa nimaan hadal hooyadii qadisa waxaa leedahay dadka isku dantahay dadka isku dantahay ha isku yimaadaano hal urur ha samaystaan hal ururha samaystaan ha muujiyaan weliba arrintooda oo keliya un ha ku doodan wixii iyaga khuseeyuun doodda ha ka dhigtaan hay lakiin doodka dooda beeraleyd oo kale beeraleyd oo kale hay dadka beeraleyda ururka beeraleyda hadduu jira imika hay oo beeraleydu ay u baahdaan in laga bedelo maxaa la yidhaha shinida hay ama cagafiyo badan waddanka la keeno xaggey ka hadlayaan imika iyay u tegayaan maba jiraan urur beeraleyda waa in dadka beeraleyda oo dhan isu tagaan oo ururka beeraleyda ay yidhahaan dhayd hebel ururkii beeraleyda shirkiisii baa la qabanaya shan kun kasoo qayb gasha ama kun qof oo dabeedna ood gobollada ka wada yimid beeraheena waxaas haddana beer walba sheegaysa dhibaato gobol walba dhibaatadiisu sheegaya dabeedna gobol walba dhibaatadiisu markuu sheego dhibaatooyinkoo la isu geeyey bay odhanayaan waxaas beeraleyda ha loo qabto haddii loo qaban waayo dhayd hebel way mutaharaadayaan awooddii dadka laisu keenay xoolo dhaqatadu waa saasoo kale ururka xoolo dhaqatadaa la odhanaya dadka adhiga dhaqdo oo ilbaxnimadu waa isku imaatanka ilbaxnimadu waa isu imaatanka inay dadku isku yimaadaan dadku isu yimaadaan xooggooda mideeyaan si ay dowladdii wanaageed afkeedii fiicnaa u isticmaalaan wax ugu goostaan keedi xumaana isaga ilaaliyaan seef laba af la weeye afkii khatarta ahaana iska ilaaliyaan oo isu imaatinkooda ka ilaalinayo oo dowladdii baa baqanayso kii ay wax ku goynaysaan way ku goosanayaan oo iyagiibaa way riixayaan miyaanay ka wanaagsanna dir ilaahay u aamino xukuumadda anigu haddaa muwaadin ahay dir ilaahay baan u aamin oo anigu doorkeyga intaa ka soo baxo oo ururna samaysan mayno iskuna iman mayno isku imaatanna samay mayno ilaahay dirtii baan u aamin ilahay dartii haddaad u aaminto uu aad iska seexatid waan iska seexanaya ilaahay dartii baan u aamin hadduu isagu ilaahay dartii kugu shaqeyn waayo maxaad yeeli markaa dabeedna anigu ilaahay dartii baan ku aaminay ilahaymaisna ilaahay dartii buu kugu shaq yacni isagu iska seexday hay waajibkii buu gudan waayey hay ilaahay kuma kaama yeeli ilahay nacas maaha kaama yeelayo waxa weeyaan wa waa wax isku xidxidhan noloshu waa wax isku xidhan ninba kaalin buu leeyay nin kastoo jira kaalin buu leeyay kaalintaadi markaad gabtid eeg waxaa aayadda qur-aanka maxay in allah laa yuqayru ma fi qowm xataa yuqayru ma fi anfusihim dadka dad jeera iyagu isbedelaan oo iyagu waxay doonayaan caddaystaan ma hirgeliyaba ilahay laftiisa uma hirgeliyaba de doonistu waa inay dadka ka timaada isu ururkuna waa inay dadka isu ururaan dabeedna doonistii iyo isu ururkii bu ilahay wax ku goynaya oo ku hirgelinaya madaxdii baa baqanaysa oo dhaqaalaa imanayo oo khayraadbaa imanayo waxbaa imanayo laakiin haddii qofba uun ay dowladaha xun dadka waa kuwa kale qeybiyo anigu keligii ma doonan karo xaqiga maanuka shaksi ahaan hadda su-aala ka waxaan arda jaamacadda kasoo baxay anigu aan oran urur baa samaysana waxbaanu samaysanayo waxa weye haddaa idhahdo anigu keligii baa wasaaradaha marmariyaayo aan raadsanayo shaqo raadsanayo dhul aan dee waxa weeyaan aan ku guursado iskay baa isu wadaaya maxaa dhib ku jaban de waanad iibsatid de waanad iibsatid markaa dad lacag haysatood iibsatid mooyaan haddii kale dowladda hoose dad dhulba ma haynay ku odhan hay dhulkiisu kan dad haystaan oo waxaan ku odhan lahen dadkan dhulka beerahan haysto ee magaalada hadaan isku nimaano dhul miyaanu helina mar yes se halkaanu ka helna dhulka waad helaysaa kuwa meelaha laga rarayo soomaad arag isku imaad ururkoodan yar isu yimaadeen meesha ka degeen dowladda ka occupied gareeyama dhul loogu sameeya dad dhallinyaro oo badan oo inay dhul muwaadin kasta dowladda jag waxaq uu leeyay waarun waa sharci arrintaas waarun waa sharci de waarun hadday kun arday kuwa jaamacadda ka baxay isu yimaadeen inay kun jagaan doonayna khasab waa la siinaya
marka meega eedda la madhaliyada eedda loo xagali doono la ma saasay mushkilad isku imaatin laanta way mushkilad ha isku imaatin laanta way maxaa ka hortaagan dadka soo isku wacyigooda siyaasiga ayaa ayaan dhisnayn waqti baanay siinayn eeg wuxuu yidhi nin nin qoraan maalin wuxuu ka akhriyay wuxuu yidhi anu dad kama caqli badnay laakiin arrinta aan doonayo ma waqti badan siiya ka fikiraa ya waqti badan baan arrinta ka fikiraa maqdamada waqti badan markaan ka fikiro xalkii baa ii soo baxo marka dadku inay waqtiga ay shaahiyada ku cabayaan hodheelada ku fadhiyaan xafiis yar isaga samaystaan oo afayo kanagu markaan samaynay waagi oo yaro si yimid baan ahay dee labaatamiyo soddomiyo afartamiyo kontamiyo shaqa badan baan qaban hataa dowladdii waa dowladdii ayaa kaa sumcad weyna wanaagsanan sagaashan labadi dowladdi baa ka sumcad wanaagsan marka somaatinka mushkil ayaa ah oor barakadu ku jirtaa kala firirkii kala socodkuna soomaalidu markiina isu timaadaa markay xisbi doonaysay iyo markuu reerka dagaal tegay labadaas goorbay soma iyo iyo inta badan ayaa la isku yimaada xisbiguna waa marka wax lagu dooranaya xataa mar kale iminka xisbiga ad wax baan hagaajinayna ayla suman maayaan laakiin maalinta doorashada ila nin in la doorto doonayo ayaa so ayaa soo ayaa soo maray soo gelayo oo dee lacag bixinayo oo dadka soo urursanayo xisbiyadeen iminka xun baa lagu doortaa wax kalama qabtaan wixii kale bulshada u qaban lahaayeen iminka ayaga iminka waxaan qaban lahaa xisbiyadaa dhisi lahaa ururada bulshada ka macalimiinta iyagaa dhisi lahaa ka maxay ahayd dhakhaatiirta iyagaa dhisi lahaa ayagaa isku xidhiidhin lahaa xisbiyada laftooday ka faa'idaysan lahaa u codayn lahayn hadhow ma shaqada ma garanayaan umana jeedaan waxay ba rabaan inay baabaan ururadaasi oo waxay isleeyin ama adiga hadhow hadaad xukunkula xisaabtamaya ay kukula xisaabtamayaan awoodda shacbiga xisaabtamayso ayay siyaasiyiin badan lacabyihiin awoodda shacbiga xisaabtamaysa la ururayan baani barakadu ku jirtaa haddii aan shacbigu uu yahay mid ka daadsan waa laga danaysanaya hataa cadowgooda ka danaysan xukumadda iska daayo marka xukuumaddu af waa mid seefta labada af leh afka ay wax ku goysaa weyn oo dee usii jeedana xaggii wax goynta kan yaray kugu soo jeedo haddii aad dee wax yarood isaga waabis aada weydo dee madaxu kaa kala goynaya isaguna waxaad ka hadlaysa halkaa la xisaabta ka dadweynaha tusaale ka waxaa jira wax la yidhaahdo dadku si aduna waa tilmaantay dadku inay kala shakiyaan way kala shakiyaan tusaalaha kale wax weeyaan anigoo kale haddaan ahay nin dhalinyaraa oo wax weeyaan jaacadda ka qalinjabiyey maxaa igu kalifaaya inaan muxuu tusaala kale niman dhalinyaro aanu kala reeranahay oo laga yaabaa inay hoosta siyaasad kaloo gaar ahaaneed inay wadanayaan dee waa kala qabiil baan iyaguna waa reer gooniya anan reer gooniya baan marka wax weeyaan ma aaminayo ma aaminayo qolada aanu kala reer kale waxaan aaminay laakiin inaadeerkay oo jaahila oo miyiga jooga ayaa labada aaminaya kan aanu isku fasalka ahayn aanu isku jaamacadda ahayn haddii aanu ku yidhaahdo bal kaalayo arrin aan isku wada nimaadno arrin aqooneed waa igu adagtay arrintaas taa iyadaasi waxa weeyaan miyaanay cilmigeed iyo falsafadeeda maanay lahayn wax loo garaabo maanay ahayn may garabshiye male waxaana garabshiyo lahayn baan ku sheegayaa waqti badan buu qofkani haystaa waxbarashadii jaamacaddii buu ka baxay ama secondarygii buu ka baxo jaamacad buu waayay shaqana ma hayo horta waqti badan buu haystaa waqtigan miyaan waqtigan waqtigiisan badan si voluntariya ururkan ha uga mid noqdo horta si mutadawaca de ururkan ha saxaafiyo mutadawacnimo aan ku bilownay marka hore mutadawac baanu ahayn kun lowd meelahaas magargeysa mutadawacnimo kaga qaadan mutadawacnimada inaad aqbashidood horta xafiiskii timaadidoo aad dadkii contribution haddii laba kun lagaa doonay haddii kun shilin lagaa doonay aad bixisid ayaa wax weyna shakiga maxaa shakiga ha soo horeysiinine markaad wax aragto shakite marka wax la qalloociyo shaki laakiin adoon idinkoo isuba imanba reeruhu ma waxay shaki gelinlahayen ninkan hadlaayo waa rehebe ninkan noogu baaqaya noo yeedhaya reerkayga maa kulley wax weeyaan waa laga dambeeyaayo reerkaasoo waa ujeedo ay leeyihiin reerkaas inta reerkiina ay jaamacadda ka baxda ururaha samayso inta reerkiina inta reerkiina sekendary jaamacad ka baxday hadday isu yimaada waxba goyn karaan taa lafteeda sameyadi waaye haddii aad bacda reer kale baa ka sheegsanay reerka iska ilooba inta reerkiina ah aad isku magaca sheegataanoo jaamacaddii sekendary ka baxday shaqadana hadday isu yimaada waxba goyn karaan kuwa kale isu imaa dhag markaad waa isku xidhmaya wax bay keni kelida ba iyadu wa qofkana mushkilada qofkana mushkilada marka anugu tusaale ahaan waan xisbiyadoo kale waan dhaliilaa oo waxaan idhaahdaa iyadoo shuruucdi la dhamaystirin bay nimankii doorasho jacayl darteed xisbiyadii ayay dhaqaajiyeen waa la turunturooday marka iminka waxaan aad arkaysa mudukurnintu waa turunturo turunturadii qabyada sharciga ka soo baxday weeyaan marka dee waxa weeyaan markan iyadoo dowladku meel gaara jirto oo maxay ahay tiin cigaalo beesha lagu doortay shuruucdii oo dhan inta la liisgareeyo in la dhamee kaasi ma dhan yahay haafid kii tirakoobku ma dhan yahay haa kii kale ma dhan yahay diiwaangelintu haa kala xadaynta goboladu ma dhan tahay haa sharcigii iyo fulintiisiba horta may horta shuruucda marka la sameeyo xukuumadda loo dhiibay xukuumadda fuli la oranaya
حكومتها فرنتي مركها صح شروع ديوان نمبر لما يصير لها صح شروع ديوان شرع ديمنشن حكومتها مركها ايضا يلا نهدي فلموين ها ايبا حكومتها شرع يوم بس ما يصير لها وارن شرط باتها موقتي بارلمان كله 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 شروع ديوان نو يسوق ديو حكومة ويكو قرنطة عينها لكن لابدو بيك سميا بارلمان كله سميا كلا حكومتها ليس بين كفتها وارن واسكو لح تور تور اي نجل كبدا انه عياريان لكن ايبا كوكرين madaxweyn siraayo horto waan odayaa labada saddex daninayna soo maray ee miisaan kale ee ninka weyn ma jira maanta in ciidan saas xalli ka weyn mu jira war in fact wax badan oo yaani isna wax buu soo kordhiyo badan war nin aan wax soo kordhin ma jira nin walba wax buu qabtay war dawladda dibadda wax maal un lagu dhameystiray wax ma aha waa wax hawsheed ballaaran oo sophisticated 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 hadda wuxuu yiri geed geed baa waa sicir hadan garasho leeyahay ayadaaba sicir ah oo ayadii baa lagu gudilaya hadii aan iska hagaajin marka waxa wanaagsanaan lahayd imika waxa inuu marmar baa u fikraa u dhaha war inta dawlad bal aan ku meel gaar ah la dhiso oo haddu door siraan yidid isma sharaxayo doorashada hadii qabsoon weydii imika haddana miyey la korin maxa la yeelin haa leedahay bal war saddex bilood baan ku seenay nin kaas ku meel gaar ah oo ma afare shuruucdu kaliya dhameystiray dadana iska daadi adoo tartan gali maysid saas marka shuruucdu dhameystiranto ayaa dabeedna tartankii haba qabto cid unbaa qabanayso sax laakiin marka hore shuruucdii in la dhameystiro sax xisbiyadii baa hamoon u qaba xukunki ha iyadoo ay isleeyihiin galdololadan ka faa'iideysay galdololadan sharci la'aanta inay ka faa'iideystaan bay rabaan sax way deysanayaan ha ma aha garasho aan ma aha way hakranayaan way deysanayaan waxay doonayaan inay markooda ka faa'iideystaan waagii in cigaal mucaaradka aanu ahayn ayaa annagu gurigeena wali baa lagu shiri jiro aad loo fariisan jiro maanta nankii iyo ayaa markaas aan wardii ciga hadda inu bedelayno waa inaan nin caadila ku bedelno baan idhi ayoo laba sodon meelaha fadhiyaan shan bay igu soo booday wallahi inaan nin caadila lagu bedelin bina ma markay iyaga nin caadila lagu bedelin mid corruption ha yani wax uu leeyahay waa sawirada tan qabaayil fikirta moogtay mid aan ugu la saaxiibo wax ii boobo ayaa aan doonaya doorka marka kala mabda ma noqonaysa qof hadaan ciga marka maxaan la dagaalamaya anigu ciga isku reer baaban u nahay ilaa taariikh ma hadii noqonaysa laakiin anu fikrada maanta niyad jabki ilaa imik waan xasuusta ma marka iyaga ayaa mid caadil la doonaya waa in mid cadaalad darro sidii ni noo boobo waa inaan helaa fulay haddana qolo kale soo oran meesha caynka haddana berita sintee marka meesha waxa yaalo wacyiga dadka ayaan dadku waa mabda' jeclaada inta shakhsiga jeclaan tar shakhsiga jeclaan iyo boobka dunida saddexaad waxa la yidhi waxay dhahdeen nimanka dowliga ka fikiro saddex problem baa mushkilad ku ah marka hore dowlad faara jeclaa loo dhisaa nidaam dowliyaho aan xidida ku taagnayn oo xidida dhaqan ku taagnayntay yurub oo kale dhaqan bay ku taagnayn waa boqortooyadii baa jirta laysla saaray iyo midda labaad oo ah shuruucdoodii oon dhammaystirnayn shuruuc baa malayd meesha mise midda saddexaad oo qaabkay howlaha u galayaan oo noqoto qaab ay iyagu mashaariicdii wax ugu dhex jiraan dowladaha dunida saddexaad danagaha dabaqad dhaqaale dhisa is odhanayaan dowladda dunida saddexaad dabeedna shuruuc dabaqad dhaqaale lagu dhisayo dadkii kalena garanayaan markaasuu dabeedna imanaysa isku dhici midda saddexaad waxa weyne arrint waxaaba mushkilad noqotaba nationality qofka sax oo wadan waxba noqonaya dad badan baa wadankiina ka tirsan sax dhalashadiina aan haysan sax marka dunida saddexaad baynu ka mid nahay laakiin somaliland way kama mustaqbal xumo kuwa inagu xeeran inta doodaasi jirto ee dooda imika sidaan madax banaan hargeysa dhexdeeda uga doodayno waxaynu ka fiican nahay afrikada kontan afarta wadan ee afrika ee kale waxaa laga yaabaa in laba ama saddex afraad oon ugu fiican aynu noqonayn haddaba inagoo sidaa ay doodeenan xukus waa dood waa nimcawi oo intaan caawa saa u doodnaan beri iska seexanayna waa nimcawi laakiin meelaha qaar waa lagu toogan lahaa dee waaran oo mushkilad baa jirta magaranaysaa waa nimcawi snmt inta laga dhaxlay bay ka mid tahay snmt waxaa laga dhaxlay in la isdoodo xataa yacni aad dabeedna la isdhegeysto anaste khilaaful waxaa layhaha khilaafka hogaamiyeyaasha waa nasteex ummad hogaamiyeyaasha marka isqabsadaan xeerarka bay isku qabsanayaan de waad khalad xeerka waad khalad meel isku qabsanay marka laba hogaamiye isqabsadaan shacbigaa faa'iiday laakiin haddii inoo heshiiyaan sakuwan maaha dee wax walba way wada socda marka snmta iskaysan jirtay ishaysadkii snmta weli yacni ishaysadka soomaalida waxay u taqaana brolo war ishaysadka madaxdu haysato waa nasteex way isa saxayaan waa dood iyo nasteex
in waxaan jeclahay inaan ku soo gabagabeyno hormood dadweyne oo ugu dambeyn inagala qayb qaata barnaamijka si aynu barnaamijka wadaago xagga horena dadweynuhu ay nagala qayb qaateen halkii dhexanaba nagala qayb qaateen xagga iyo gabagabada aynu ku guda jirana in iyagana jaaniskooda aynu siino dood wadaagahayga cali qoryoole qoraa cali qoryoole oo isaguna ugaa jawaabi doonaa halo asalaamu calaykum aan idhaahdo halo asalaamu calaykum alaykum waad ku jirtaa walaalo ka faa'idaysa jaaniska magacaaga halkaad ka soo hadlaysa waxaan ka soo hadlay hargeysa amiin cabdillaahi xashuu aa la yidhaha amiinoo soo dhow waa mahadsanta adi iyo salaam iyo cali qoryoole hay soo dhow su-aashu waxay tahay haye anigu waxaan aaminsanahay hay shacabka ayaa horta marka horeba ay ka yitimaad ay ka yimaadaan maamulka iyo madaxdan iyo dadkan xukuumadda matalaya hay maadaama shacabka ay ku jiraan oo shacabka ay ka imanayaan oo beritooda madax ay noqonayaan hay shacabkao wanaagsanaada oo aqoontiisu dhismo oo isku xidhnaada oo noqdo dad dhisan sax oo wacyiga ay ku jiraan ay ogyihiin halka ay marayaan ku xisaabtama sax ayuunba xukuumadda wax ka bedeli kara sax sababtoo waxyaabaha qaar waxaad arkaysaa sax wasiir baa la magacaabayaa wasaaraddu la wareegayaa wuxuu ku oranayaa hay waxaa la wareegay wasaaraddii oo faylba welibaa la wareegay oon xeerba samaysnayn hay marka waxaan doonayaa inaan wax ka qabto xeerarka sameeyo barnaamijyada sameeyo bolasiyaa sameeyo waxaan sameeyo sax u ogaa wasiirka horey kasoo horreeyay magaranaysaa wasaaradda horti wasiir ka ahaa hay marka markiisa horeba shacabku ku dhex jiro laga soo doortay waayah marka waxaan anigu cali qoryoole ku dari lahaa hay xukuumadda iyo baarlamanka golaha deegaanka dadkan kharibanaya u leeyahay waxbay qalluucinayaan oo dadka ka faa'idaysanayaan hay marka horeba shacabkay ku jireenoo shaashadda xag inay ka fadhiyeenoo shacabkay ku jireen xukuumadda kamay tirsaneen ha marka waxaan kabaa hay haddaan doonnay horumarku ay meel fiican gaarno horu soconno sax shacabka inka inta aan tira lahay inay doonaysa in wax noqdaan amba dalka fuqataan ee xukuumadda daawanaysaa sax bedelooyin kaa eegaan dowladda ha ka faa'idaystaaqoldantahay waa wa kusiqi karaan shicibku hays saxo kawarasha yimaado jaaliska helo amiino waxa laga yaabaa inuu dadka qaar isweydiiyaan ay ku yidhaahdaan berigii aanu dadkaa doorayna way wanaagsanayn markay dhex galeen bay xumaadeen taa dooda maxaad ka oran lahay taa waxaan ka oranayaa waxay yidhahdaan xukuumadda markaad ku jirto khaladaadka xukuumadda leeda maxaad u sheegeyd markaad dibadda timaada khaladaadka xukuumadda aa u sheegtaan bay yidhahdaan yaasiintay ku dhaliyaayaan dadka qaar maya ninkii intaanan almacna markii aanu doorayna aanu saduuqa tegina caadi buu ahaa marku meesha dhex galay uu si kala noqday dooda maxaad ka oranaysa almacna shacabku hadduu saas ku difaaco oo yidhaahdo dadkan anagu iyagu caadiya baanu doornay meeshay ku dhex xumaadeen maxaad odhays kuma xumaane marka madaxyaha ay ka doodayaan qof waliba doodiisa si wanaagsan buu dhigayaa oranaya anigu markaad doorataan waxa noqon doonaa waxaasa noqon doonaa uu ka mid yahay markan hore shacabkan fasaxaya moogta ele inuu saxsan iska dhigaya haye markuu meesha tago wayga waa bedela waxa weeyaan gudihii buu galay fatiinkii gudahee magaraas wax laga qabanayay buu galay sax marka markiisa hore muuskasan baa ku dhuwan kula marka hore shacabku inay dhisaan baa fiican markiisa hore maadaama tirada meeshii u galay sax waa nin godweyn ku dhaco wuxuu ku hafalayaa un dee mawixii jiray iyo nidaamkii iyo waad la arkay hanti urusi iyo aqal dhiso gaari iibso mawdula yar wax samayso hudheelada fadhiso waaweyn waxaas buu ku mashquulaya haye marka shacabkii uu ka baxay shacabku waxa kula yaabaya waa ninkii shalay ninka taqaanid maahayso kale xadiiskiisii ka soxirnaya gaarigiid ku dhaafay mudo yani salaantiid ka qaadeen sax marka marka hore aan u dhisnaynba marka hore meesha u gelayo dadkii baan iska sii hubin dadkii baan iska sii hubin aad baad umahadsantay amiin doodaasi aad nala wadaagtay aad baa umahadsan yahay daawado kale oo sidaas oo kale ugaa faa'iisa jaaniskan kusoo dhaweeyo halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum halo daawado waad ku jirtaa ka faa'iisa jaaniska fadlan waad ku jirtaa magacaaga halkaad kasoo hadlaysid samaacadda naga dhegayso fadlan tv-ga ha naga dhegaysa magacaygu axmed shaadu saleyma waxaan joogaa casuudi somaalilan hargeysa soo dhow axmed inaan barnaamijka ka qayb qaatan doonaya soo dhow soo dhow hooye marka hore horta shacabka marka si kastaba loo adeegsado xumaan iyo maganaasa wanaagba haye su-aalaanta su-aalo soo qaadano marka dekadda berbere markii la wareejinayay xukuumaddu waxay isticmaashay odayaal dhaqameed si ay u taageerto heshiis haye dhankooda kuwii mucaaradka ku ahaana odayaal bay soo kaxayseen iyagunasa marka shacabka labada dhanba waa loo adeegsada maganaasa haye laakiin waxaa loo baahan yahy shacabka la dhiso ka hor intaan dowladda la dhisinba
شعبك كرشودل إلا لصد شعبك لقدك شعبك قارده وناقهم تاقيرا صح وايديولوجي السماء وفكر وحكو تاقيرا مقرن ساعة عام ديسك تاقيرين صح وضوض وضوض مهيم مرقا شعبك رو سماء الله وحا الله يرتع سماء الله وحا نكون نغو كرنا ودون كاللهم نغو كرنا مقرن ساعة هاي مرقا إنو إنبو قبيل ينتين موسيل لو نقرن وبتشي سنين مقرن ساعة تاقير مبه وناق innagu markii wanaag taagarna shacab ahaan ayaynu noqonaynaa shacab ahaan ha shacabka haddii isku dumaanka jabaan oo kale waxay wax ku noqdeen maanta waa gacays walaaysan maskaxda ay maala hata waqtiga ka faa'iideystay markaas sax wadanka singapur la ilaahay horumarku gaaray oo arkayna tan soomaaliya higsanayna leenahay soomaaliya barbarsan inagu aan difaacnay markaa inuu jabaan iyo singapur higsanayna doonaayo shacab ahaan difaacno sayn innagu waxa nool kara dhaqaalaha ma difaacdo waxa ugu weyn la difaaca dhaqaalaha ma صح awoodo waxa leedahay ahmed kusoo koobisa awoodo shacabkay ku jirtaa adoon ma sidii ahmed dood wadaaga iyo saaxiibka barnaamijka abugu mahadsanay dooda oo naga qayb qaatay aan sidoo kale daawada kala siiyo oo isaguna saas leeg uga faa'iideysa chaaniska alo salaam aleekum waad ku jirtaa daawada si toos ah uga faa'iideysa way ay buuran ka soo hadlaya hayaan magacaagana hayaan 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 waxaan leeyahay صح شعب كنا مخال دانا هيه دولة دينا ويستحن وكو لكن وحويان وحن ماشا خمقا وحويان وحصد احتاري وبابا حيا صد احتسيه وكذي ايان سمين واي مركا وحن لو بهن يهجان مركا يهجان كتالك الله دورنا وين تراد الله بريو تراد الله بريو مثال عن لبي يستجيتن كحن بلان وكالي هي كن لبي يستجيتن مدحويني هي ay tartamaan hay marka marka saytirada si badato wax wanaagsan baa noo soo baxay laakiin imika hadii saddex gaari oo xishmay ay baxayaan hay deekan wax weyn wala bansaraya marka magaalada lagu soo gaari maayo barkaad wax leedahay system ka qaldan la kordhiyo musharaxiinta oo dadku si kasta wax isku hadeeyaan saddex xishmay laga saa ajiraan laakiin ila la riistay inay tartamaan dadna ka ugu codka badan oo madaxweyne noqdo dadna doorashada way markaas way kaleeyeen maan loor karin hayaan in wax weeyaan haday bataan murashaxiintu inay badnaan ayaan qabyaalad iyo waxyaabo la xiriiray doodaas ay ma karto meesha aad ugu mahadnaqay hayaan daawada kalaan siiyo alo salaam aleekum ku soo dhawow daawada waad ku jirtaa magacaaga halka ku soo hadlaysid si toos ah uga faa'iideyso yalaaba magacaaga halka ku soo hadlaysid si toos ah uga faa'iideyso waad ku jirtaa waan ka xumahay daawadahaasi umay suura galin daawadaha khadka chaanis oo hela fadlan wax ka codsanay inuu si toos ah sida mudanayaasha ka horreeyo kale ay uga faa'iideystaan chaaniska alo salaamu calaykum halo waan ka xumahay daawadahaasina umay suura galin aan ku soo gabagabeeyo daawadayaal kale oo tiro kooban aan siiyo si aan u soo afmeero barnaamijka oo iyaguna ay nagala qayb qaataan fikraddooda iyo aragtidooda aan idhaahdo daawadaha kale ee hadda isagu khadka ku jira halo asalaamu calaykum waad ku jirtaa daawade soo dhow waad ku jirtaa magacaaga halka kasoo hadlaysa magacaaga waxa la yidhahdaa maxamed aad yidhahdaa maxamed oo halkaad kasoo hadlaysa kalabayd baan kasoo hadlayaa kalabayd soo dhow waan dhawaaraa aad iyo aad baan telefishinka star iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa barnaamijka fiican ee dadka ugu faa'iideynaya waad mahadsantahay waxaan kaadi lahaa aragtida ah xagga shalciga haye fulinta waxaad moodaa in xalkii fulintii maanta ay salaadiintu ay kow ka yihiin oo aada moodaba xukuumaddii inka tusaale haddaan ka soo qaato deegaanka bariga dagaal ka dhacay waxay isku hor fadhiya laba beelood warun labadaa beelood xukuumaddu way ku kala dhex jirtaa laakiin waxay ahayd inay go-aan ka qaadato in waxyaalaha fidnada wada in halkeeda fidnada loogu tago islamarkaana waxa weeyaan cid kasta oo hubaysan oo aan danaha sharciga danaha dadka iyo sharcigeeda kasoo horjeeda in gacmo kulu lagaga qabto ummada hay tusaale kale haddaan soo qaato lixda goobood waqooyiga maandhawita suldaan baa ku daaqaya aaqil baa ku daaqayaan idhaahdo lixdaa goobood waxay noqon doonaan
حبالها إن اللي جوابها حبالها في مالنا هاي إن ده وحيالها صار خلي مرك يفصلها لعركو إن بعفنا عين كاس خلاين حكومة كوار تكتم دامه يا هاي ستمين ديت كل مضى هاي وعي أنت أنا فتن كنوع في دين هل كان أبوي بالعرق يا بكي وسبب لي العرق يا والله داون يا دين ولا كل دحيح لي فاس معنا مناسب ما هي نجعنت إذا ما دام إن من ديت كاي سفوق مد أمي كاي سفوق مركي كاي سفوق إن هنا أنا خير يا بكي دور كذي دولد وأنا كصاب حلا دور كذي اللي جو أمني اللي جو تلاقي لي اللي دور توي أنا كصاب حلا وأنا دور كصاب حلا هو أي فلنت دعنت إذا كنت مع شايد الله لك عشان الشرع إذا أنت أصلاً ولا لا يلا الله كعشان آت بعد ما تصدق آت بعد ما تصدق محمد وكلا بيرك سهل لايا ده وده كلنا إسناء كسي حتشيو سي تدوينه هاي قيمة حقوق بدرت هاي كوي عشان برامج كود هاي ماذا برامج كودي ويهاي عن ده وده هكلا شو دويه إسناء ستوسا وقف هاي إسناء يشانسكا ألو السلام عليكم يا راد ألو halo waad ku jirtaa waad ku jirtaa daawade ku soo dhawow halo salaam aleekum waan ka xumahay daawadahaasi umay suura galin aan halo salaam aleekum salaam aleekum alaykum salaam wa rahmatullah waad ku jirtaa magacaaga halka ka soo hadlaysaa si toos ah uga faa'iideys ah walaal waxaan wada abdul qadir ismaaciil furaha ka soo hadlaya haya abd nasir soo dhawow عبد القادر سودو هو برعك سؤال الله سودو ولا المجال برعك سؤال يا وارد السلام يا برنامج سنة آدي أبو سلام يا آدي جيو ميك برنامج كل جاد من أيه سؤال لو يدري لا آدي السلام يا آدي ما هتصدق عبد القادر سودو ولا الوحى لو يدري لها أما لو كنت رسلها هاي وحى يعني شعب كهدو هجاسي هاي مسلمين هجاسي ما خسر بحده هاي شعب كتير خيرة سن غضانا مسؤولين عن ذي عادة بخس وبحرة هاي مركها دارت بروح عليها هاي تأخذ دنيا دي دولة دول على ورثاري لو ملاسون ودلالة يا يو تروح أو كرسي أنتي تبرد تو دلالة يا يو إمتى وحنا كنا بدل يا إمتى تفرتوا بسافر يا شو جروا يو بدل يا إمتى وخلا وضع هاي وهنا حتى صرح بحياة من شعب كيو مدة صرح بحياة وارن مركا هادنا دين سوا فصل ليش وسايدين كاي وارم مركا هادنا وحكو سياس ميريا وان دوتي ذا هاي واردتك وقف كستو حلقة ما إن لو مقعاو أمس الدينين وقفتو فالشخصية دابة يلا يحلق هاشتا إنو دتكو نقو سنادان حلقة جانا في الصحة أبدا صباحو أصلي من كستو سنو مقعاو إلا مدى أقضي قضي قواصدو هرمر بلاني بجار لهنا وحكو سيدو سلارك والمسؤولين صبح لاحد المسؤولين هذا صبح على هرم القدر كجاري لها. ودردارا أبو ما تسيها عبد القادر أو نجلس هذا لي برعه. ده وذاك له إسنا عن هل كان كسي تشانسكا سي وإنه قال قيب قاتو أو إنه كسي كنا جب جبدي جنانت كي برامج كني وده جوي عاوا إنه كان لي واحد فلنتا يقابك لا لحساب تمايو عن إراده ده وذاك هسيان سود ويا إراده ألو السلام عليكم. ألو waan ka xumahay daawadahaasi umay suura galin waxaanu ku soo noqon doonaa hadii la yiraa doodeyni mudane qora Cali Dool Ahmed Cali Qoriyo horta marka hore bal waxaad ka bixisaa dareenkood ka bixi daawadayaashii inala soo xiriiray Amiin Hargeysa laga soo xiriiray Ahmed Hargeysa laga soo xiriiray Hayaan Burcoyo Maxamed oo kala baydhiyo Cabdi Qadir iyo odayaashii kale inala soo xiriiray doodooda bal horta ka falceli si guud ah aan horta si guud waxay u wada xaqqa shacabiga hay xog saaray oo amina kale xog ilaa shacabigu inuu dhismo oo uu noqdo shacab wacyi ku dhisan yahay oo xaqqa shacabiga in la dhisan ayaan duwan ayaa wanaagsan buu yiri waran aan horta way adag tahay in yani inta badan shacabiga dhisidiis ayaa hawl badan u baahano diwaan hawl yani shacabiga dhisidiis waa hawl aad u weyn imigaan joornaaladeenaas yar yar ee maalin walba soo baxay waxbay dhisaya oo midba midbu wax soo dhisaya in hoggaamiye wanaagsan oo qayimkiisu uu boqolkiiba boqol yahay la helo iyadoo shacabigu aanu boqolkiiba yacni toddobaatan islayn way adag tahay oo anba waan qirayaa taa tusaale ahaan imika innaga nidaamyadeena dawliga ah waxaa jira in marmar la helo qof
strict iyo laga wada yaabo la yiraahdo war qofkaasi uu ka duwan yahay dadka ha oo dabeenna qofkaasi haduu muddo yar sii shaqeeyo wax badan salaan maxamed haashim soo la soo qaadanaya sax maxamed haashim kale wax weeyaan yacni waa qof qof dhif oo bulshooyinka bulsho kasta waa leedahay dunida waaran qof dadka ka duwan waaran kenyaan in laygu sheegi jiray war adigu dadkii waxay dhisteen imaad adigu wax dhisanay meel soo taagnaan oo lagu oran jiray waaran aan way jiraan maxay nin waa burca ka shaqeyn jiray maayir ah maxamed xasan oran jiray isna waa la sheegayo oo nin state iyo hooyo hagaajinayo waa toosan toosan aan marka qof qofkaas laakiin inuu qofkaas oo kala madaxnimadii yimaado markaas bulshadu markaa sahlan bay u dhismaysaa markay haddu qof aynkaas oo kala oo madaxnimadii yimaado ma hebel qof noocaas oo kala ka duwan dad qof dadka ka duwan ba horta dadka dhiso qof dadka ka duwan ayaa dadka dhis waxa la yiraahdaa aragtiyada adduunyada hirgalay waxaan adduunyada aragtiyada wanaagsan ee dawliga hirgeliyay wuxuu ahaa qof dadka ka duwan oo aan dadka kala mid ahayn arrintaa marka fursadaha caynkaasi inay bulshooyinku helaan mar ku doortaan waa kunkii kunkii sano mar waa u dhici kara weeye marka laakiin shacbiga in la dhiso oo si guud kor loogu qaado imika yurub sax wacyigooda qofka dadka yurub 87 iyo 97 wax qoro waxaan akhriyo secondary ka baxay jaamacada ka baxay dabadeedna haddaad hashtiriga tuurto way qaadayaan haddaad sigaarkad yaray cabbaysay tuurtay oo kaasoo daba qaadaya waad khaldantay buu ka odhanaya yacni waxa weeyaan shacbigaa koray hadda iyagoo maxay ahayday aan diiniyan caqiide haysan sax ayaa cilmiyan ay cilmi badan ba ayaa galay maxay ahayday maskaxahoodii sax dabeedna cilmigaasa dadka dhisayo oo dowladdiina ay ka baqanaysa eg dowladdu waxay ka baqataa waxgarashada dadka eg dowladdu eg yani qofku qof dowladdu waxaad ka soo qaadaa nin fursad weeyey inuu halkan la dhigay hayo ninka haddaanu ilaahay ka cabsanayn oo aanu qof qofka iminka mahatiir mahamed nin la odhan jiro malaysia dee waa unique wuxuu kusoo dhaartay inuu 30 sano ku gaarsiin doono malaysia wadamada reer yurub halkay joogaan industrial developed country ayaan ka dhigi buu yidhi 28 buu ku gaarsiy sideed iyo labaatan sano marka waxaa la doonayaa qofkaasoo kale waa unique qof caynkaasoo kale dadka mar walba bulsho kastana isaga dhex jiraa laakiin siduu madaxnimada ku yimaado ayaa adag laakiin in dadka la dhisaa laakiin ayadu mar walba meesha taa oo dee fursad qof walba u haysta a wax garanaya marka iminka dhismihii aynu waxaan barhoorta dadku inay intaa ardada jaamacadaha iyo dugsiyada sare ka baxdee shaqadala ee waqtiga haysato ayagaa hadday intisu tagaan oy urur samaystaan oo la yihahdo ururka dhallinyaradii jaamacadaha ka baxdee ee iyo sekondariyada shaqadalaay cid walba contribution xataa qaar baa lacag u keen leh cid walba contribution fikrado cilmi dowladduna marka dambe way ka baqan lahayd eg dowladdu waxaa la doonayaa inay kaana baqato kuguna baqato waxaa la yidhi walaalkaa wiil kalahow wiilkaagana walaal kalaho wey awoodda dawliga asaasoo kale weeyaan isku dheelitirka dawliga inaad madaxweynaha wax kaa celiyo lahaado madaxweynuhuna wax adig kaa celiyo u haystisna waad garatay maha haddii aanay isku dheelitirkaasi jirin waxaa imanaysa dheeli oo midbaa awooddiisii ku talax tegayo markaa dawladdu inay awoodda dadka ka baqato waa muhiim imika innaga doorashada ay ka baqataa markaagaa lagu ridi mudaharadka ma baqataan dowladaheennu mudaharaadda inta badan ma jiraan oo waaynu dhaqankiisii aad bare laga dhaxlay iyo wixiiba ayaa laakiin anagu tusaale ahaan aad baan isugu dayan dadka mudaharaad xataa maalin baan keligay mudaharaad si dadku mudaharaadka u bartaan waayo dadku awood waxay leeyihin mudaharaad inay isu soo baxaanay socdaan si salmiya nabadgelyada ilaalin lahay oo sharciga ilaalin lahay sharcigana ilaalinayo marka laakiin inaan dadku intaan wax u sheegno la yidhaaho idinka oo dhismo oo aad nidaamka dawliga dowladnimadu way jiri laakiin way idin dhibi haddii aad idinku isdhisi weydaan iyada lafteeda idin dhibi waxaan doonayaa halka iyada doodii amiin iyo axmed isku daba mareen halka iyada ee aniguna aan su-aasha weydiiyey ee ahayd qofku ugu wanaagsana markaan doorayna laakiin markuu gudaha galay buu isbedelay taa maxaad ka odhanaya taa waxaan ka odhanayaa masaha sax ma ah hay qofka marka eg qofku wuxuu yahay unbuu ahaanayaa ninbaa kelmadaasi qofku wuxuu yahay unbuu ahaanayaa way jiraan iminkaba dad golayaasha ku jiro ninbaa iminka yidhi war ilaa boram golaha wakiiladu ku jira war ilaa boram waan kugu arkay in golaha wakiilada kuku jira guri ma leedahay golahanaana jago lahayn buu igu yidhi jago mlh mlh buu igu yidhi marka dee eg
way jirayaan oo ma waa sidii unbuu yahay isagu ha en yani waan waan salaan soo qaatay ninka magciisa ma sheegin marka wax weyn macnu farxaan bedelayaan dadku dadku isma bedelayaan qofku isma bedelayo qofku sidoo ahaa buu ahaanaa laakiin way jiraan yani marka en aad aragtid waxa jira qofka ala marka qiyamkiisu islaayn horta qofku saaxib mabda' la ilaahay jir banchuwalis bidayna dadku oo sida saxda uu buu doonayaa haday mishar man buu qaadanayaa uu ku cabaday leekaan weydu iskaga tagay ma buu doonayaa barnaamijka en laakiin suuragal ma aha deeyo inta badan waa reer en laakiin waxa la doonayaa inaan inagu door habkeenu wax u door yaa wax inoo soo dooray horta kuwan deegaanka nin wanaagsan ma inoo soo dooray mise nin isaguba khaldan xisbigan soo dooray kumuu ahaa horta xisbiyadii dib ugu noqo xisbigii soo selecti gareeyey ee xildhibaanada soo qoray ilan dadku may soo qorine dadku u codeeyeeno xildhibaanada xisbi baa soo liisgaraystay xisbiyadiina waa inaga arkayno xisbigoodii baa bandhisnayn marka xisaabtii baa inoo soo bandhigay dad aan dad meeqaamkii liito ayay noo soo bandhigay dad fiican laakiin arrintaasna waxa xataa ku daba jirtaa dadka aqoonyahanka wax la arkaa haddaad su-aal ku weydiiyo intii doorashee soomaaliland soo martay imise doorashada codaysay anugu intii doorashada tii dastuurka loo codeynayay baan coday laakiin doorashadii baarlamaankii golayaashii deegaanka maad coday golayaashii deegaanka maad coday labadii kun iyo labadii maad codayn labadii kun iyo shantii waan ku maad codayn labadii kun iyo tobankii waan ku sabaynaya maad codayn labadii kun labiyo tobankii haddaba wax weyan ku sabaynaya adigu intaanadii sabaynayain lagula wadaago in lagula wadaago oo dadka aqoonyahanka mushkiladda haysta waxa weeyaan waad hadashaan waxbaad sheeg sheegtaan hadhow marka sanduuqa la yidhaahdo sanduuqay waa kaaya sanduuqii ma codaysa marka waxa weyan waxa soo baxa oo codeeya dadkan aada hadda ku tilmaamaysid iyagu dadkan dabaqadaha hoose waxa weeyaan maqaaxiyaha fadhiya qaadka loo qaadaya kuwaasaa codeeya dadkan aqoonyahanka ee ardayda jaamacadaha iyo kuwa sekondariyada iyo kuwaasi ma dareeraan oo ma codeeya wa adiga adiguba markaad ka furay waad mahadsantahay isku difaacayaa liiskan lasoo bandhigayba qof aan u codeeyo oon is idhaahdo maxay ahayde horta codkii miisaan ma leh islaam baa maalin iga hortimid edo labaatan goor baa soo codeeyay gu tiri deena islaamtay codkayguna codka islaamta labaatanka goor iyo kayga maxay ku kala duwanaanaya hal mar bay xaq ulahayd sagaal iyo toban goor bay dembi gashaan kuuli sagaal iyo toban dembi edo bayna leedahay aniga way ku faanaysa hebel baan usoo codeeyo labaatan goor baa soo codeeyta aasa yidhi edo sagaal iyo toban goor baa dembi gashay marka anugu waxma nisiiniya jabo codkay haddoona cod kuma tirsanayn oo diiwaangelin saxa jirin oo qofkiiba labaatan goor ku celin kara maxaan ka codayn maxaan codayn maxay miisaan maxaan usoo codtay wuxuu soo kordhinaya waxba soo kordhinaya isla markaa habkan xisbiyada loo furay baaban anu ka soo horjeeday oon lahaa sharciyu shuruucdii ma dhammaystiro raggii furtayna intooda badan waan ka soo horjeeday oo xukuumaddii in cigaalan ka soo horjeeday jiray bay madax kawada ahayd nin aan xisbi in cigaal aan dowladda in cigaalan wax ka soo qabanba xisbi ma furo dabadeedna barnaamijkaasi waxaan is yidhi intaad ku dambaabi lahayd iska joogo hacodayn ha codaynin maalinta codku one man one vote ayaynu ku celcelin jirin waan codayn yes waan codayn maalinta marka waxa weyan waxaad leedahay nidaamkii weelkii baa saxnay weelkii baa saxsan waa diiwaangelin saxan baan jirin diiwaangelinoo idgeegii muwaadinka ayacanka marata laakiin ilaa iyo intaa waxaa jaana sii siinaysaa dad adiga kaa aqoon yar inay saaxada sii saameeyaan taa waxba ka daran kuwan liiska xisbiga issoo qoriya siiyey madaxda noqonayo ayaaba taa ka sita kuwan codayna waxa ka daran kuwan fursadda aan siinna xisbiyadii intay u tagaan baarlamaanka gelaye haddanaan arkayna inay khaldan yihin waxwey hadaba su-aasha kale markay ka hadlno waay aragnimada inoo ka fahaysayn waay aragnimadaada iyo dowla dhisidii ood goobjoog ahay waxa joogtay shirkii burco ayaad joogto goobjoogo ka ahay shirkii booramaad joogto ka qayb gashay waa joogtay qarandhiskii waad joogto gacantaada adigoo almacna adigoo jooga ayuu qaranku dhismayo goobjoogaad ahay oo ururada bulshadaad ka mid ahay arrimahaasoo dhan waad usoo taagay waxaan doonayay inaan haddaa isbarabardhig sameyno shacabka maanta iyo shacabkii isagu joogay 1993kii 49kii 59kii xilligii dowladnimo la dhisayay waxa weeyaan door inteeleg buu shacabku ka qaatay nabadayntii hubkadhigistii qarandhiskii dowladnimadii inteeleg buu door ka qaatay maantana shacabku doorkaasoo kale ma ciyaaray isbarbardhigintaasaa dooni horta very sorry hay horta shacabigii 91kii ilaa 93kii joogay hay iyo shacbigaani way kala duwan yihiin hay shacbigii 91-94 joogay shacbi dagaalla ka soo baxay oo marxalado adada ka soo baxay bay ahaayeenoo wax dambe inuu ka khaldamo aada uga baqanayo diidan soo jeeda
يونس هون با إيمان أي شيء مغلين هاي سويال يهافو يوك وحي سو سارين طبان كون أوقف بان سو سار طبان كون أوقف بان حرقيسة سوك سو سارون ودد عمرين هاي طب عندما مرخاصة حفيز قليون سوام تقنى أنا يسو عبد قبباه وقامنين هاي مرخاصة أنه كون نري يا أقول يا حفيز أنا يلا بكرة ليه قال إذن سويتوا سيني فرنسية جو حفيز قليون سوام dadkii waxa report ka port ba subsana mesh kalmadiinan u joognaa yunusum ay u qorra sax port ka naga dhigi dadkii leh kalmadiidu uma joogane waa cadawayge way ninkii baan joogay markaas aan ku yiri port ka dhigi bay leh dadkii way markaas laba weeshmaanadiisu u duru dhigi waan soo bax way aalan kana hadla dhigi bay leh aalan yunusum way dadkii hadalna ugu yiraahdeen way hadalna waan ku noqday way markaas aan ku yiri aalan ka dhigi bay leh way adu gacantaad ku dhigi bay leh gacantaad ku dhigi aalan yunusum way dadku markaas dad saa soo jeeday ahay dabadeedna markaas waxaan tagnay UNDP xafiiskeeda Yuusuf Cabdi Gowba galay gal Stephen Lawrence Mareykan soo saaray wuxuu ku yiri la hadal dadkana waxa tiraada la idin ma keenayo maxay ahayd inay Yunus Soome raali ahaa baabuur yar oo haystay dhakadiisa intuu ku joogsaday maawel dabadeedii ahayd buudadkii la hadlay oo yiri balan waxaan ku qaaday inaan dawladda Mareykanka iyo Yunus Soome ka la hadlo aan la idin keenin Yunus Soome dadku waa gaasay soo jeedeen عند متليان وهم سمينيان وحظ إلى شنيان مركب واحد مودا ما لو ركر وفود وبرجات دول نمدو مئات كيلو ما يقدر أكون يعني حوالين هوب بالستو ما هو بستيو طالما مجال هذا شوقين متحرك كلين كسر إذا ما هو بستيو دوين كاسي شوقين عشور تبو قادن شرين عشور تني مكذور تقطي قادن شرين وشات كنا بقادن شرين هاي ويد كدوين يدك مركب وين كدوين أنا هو وحب إنه أركينا هم خلينا نسكتي أنا جابو حفيوك يسوي ألبوم بريست وكيف كلينته هاي بولي سمينتو وانا قايب قال له بريست وانا قايب قال لي بسميه قارن وما كسو قايب قال لي حد سمين سيدك مركا تي واحد سمين اني يعني دي خلنا سويا مركا رب ما ناي سلامتي اهي ها سلامتي ندي واف قرنيين انا انا دليل دي اقويه مده هيد وان لحل لانه حل لين هلكاسي رجوي من سين دي دد صح طيب انا وي دي لداس ابور ميسي صح مركا شركي بور ما انا جوب جوغا فيو كل لغسي افر حمود ما انا لسي صح والقض بض الله ياب لك واخر يا اخر صح طيب انا وكين عقال بدي حفيز لغسي حبيب مدح تويده صح مركا وحن كودا qaran dhisid waxa soo qayb galay laakiin qarankiyon dhismin aan arkayo ayaa la tuquntuqay xisbiya loo booday xisbiyadii ay idan la gaarin oo diwaan gelintii jirin xuduudihii la sugin ID la sameeyin tirkoob la sameeyin heerarka oo dhan la sameeyin baa la xisbiya la furay ha qad niyada bay u dhay markaa ha mudaharaad inta galay waa la xiro dhow sanad lagu xuqo yani xisbiyada waxaan ku soo noqdo marxalada hore ha marxalada hore waxa tiri shacabku dib u kasoo baxay oo soo jeeday oo ilaashanay إن عندي بتحسي مرة بعد كسونا كسونا مرة وعي جالس يقول تمام كرتات سالها الوعي جاب الله تنسي سالها دتك وعي جوا سوتشي سالها وعي دتك سوتشي إن حان سالوس وقعدنا يا أرين دتك أي مير ميران بحشت ولكن أنا أرخو أنا نسمية قرن يوناج دتك الوعي برش الوعي عدين كريم مركي هرجي سالو كسونا ودي 91 كي قف والبو حيرة شقد يسيبو إنه قري ما يشوف شخص يجرو كنوع ذي. تو مركي شركوا ذي يبين شري. قري هي بيكون وذي نشركوا ذي كوي يبين شري. واي. بحيرة يعني هديه هو بين. طب إنه ضغط كده قالت أو جاكت وذي. ضغط بحيرة يعني ورحنا إنه شو هاو شيء هذي كبير لونه. ما تعيب وبع حتى صار نقطه نلعب بحماه. تو مركي واكيد طب إنه شقنين شقدار اللي يبين شري. ولا تغيير. ولا حيل حيل. مركو العقب السي ولا بلوفي. أما حتى نوال مسافري حتى نمدينين نيله. هاي. إلا محكمة شعب جلاك حيانا يوم محكمة دقيقيتي محكمة قبل كهرجية شعبي صح مركي محكمة كهرجية بين محكمة دينك وياها مدينينه وشغلة جدي بويانه تدخلني والبشغلة يسمو قصانه ها تبينا مركزي محكمة تيري والد أرشمية ها واحد ضلتنا سمية بيله هاي ولا أرشمية ها شد ناقد نبى شو يبي سهل كاسر كيسك يحرق ها هيك يعني تدخلني وحيد غراني وحي حماة سمية جرا ضاد دي قصانه ها نبكي بس هون غراني أمسنا صح مدحون حتى وهم قالوا كرتلس نقوله ويديد شرين ويديدي شرين هو قام كل ثلاث سنوات حكومة طي طبقة قاصته صح ويديدي شرين مركب هو مواطن كان عادي جش قي سنة أي أيار دينعنا دولة إلى هني دينعنا دولة إلى هني نعم تلك إلى هني ها وحدري ما إني يسكون حريه نورش يس عادي جاي يسوي يسكون ما بحنه ها بس وحدين دي حكومة تقري ما تسوق حمد سير جدا وجد الدكان دي عراق ماذي سو ما نخير ها وحكومة تقري من تيونه ها هذي حكومة تقري من تو تدخلنا نو قري مي مركب دمر والله حياة ها marka maanta hadaba shacabka maanta markay u timaaday isay ka warwad ciigaysay sidoo qiimeysaa shacabiga anigu waan jecelahay hay anigu waxa ii muuqad intay koreen inta iskuuli inta jaamacadooda furan way ii muuqataa ciyaar hamoodin waxa way ku duxayaan waan joornaalada tirada badan ay la qaadanayeen nin maanta mid akhriyay mid bari akhriyay la wada akhriyay waan the more you read the more you understand waan inta aad wax akhridaad wax fahmaysaa waan
marka waxa way sibay u korayaan aan gacantu taaban karin waaran ayay u korayaan marka way dareemayaan imiga dadkii shanaladii akhrisan jiray qaar badan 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 ba waxaan anigu ilaawi iga sheekay waaran marka dadku way koreen way korayaan way korayaan laakiin de wax weeyaan waa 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 ما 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 في مستقبل حمو أنا تعرضوا حالي علم تعرضوا حال قبرتها بحيث شالي دعيبات وينس وارن واحد ما أنت شو قلت قرنيسا وارن واحد بقول سنة ضفت ده عيد ما كان فاهم كرس هذا عشان كرس عيد تعلم كرس وارن ما كانوا يمكن كنت سنة ضفت شمال لأن هذا يصير كوسي شعوط وأنا كلي تلي صوبهن هيك بره حتى ما عقوان سيوحى حتى يصير أنا سكت شعوط غير فلوكتة وأنا كلي تلي صوبهن ما لهم بحير يرلا سمايو ما لهم بحير المركز ما بدنا قروح بدنا قروح بدنا أيك هذا أيك مستقبل كمو ما أنا حقيقي ما أنا حقيقي مركب وحويان تجابدي سجاشن كي ما أنت تود كي أنت شو بدي تجاب سجاشن يا دو إن تاريخنا أنت علم التاريخ وحلاقة معاشة وعلاقة إفراقاتها هاي رامكو أنت بدن وقت qasooyin la soo waayay ibraqaadasho waayay ibraqaadasho ha ilaa waxa sheekeynaya qoom ka xun iyo qoom ka wanaagsan baa isku miisaan haga ibraqaadashada ka xun baa waliba laga bartaa waxa badan ee xumaan u sameeyay wixii ka dhashay galdoladiis laga bartaa marka ayna taariikh horta waxa dadku xaqriyaan dadku taariikhda Soomaaliland wixii soo maray lixdankii sida dowladnimada gacantood uga baxday sida ay xaaladoodu maanta tahay ana wixii jiray oo taariikhdu taariikhda aad u akhriyaan waa sax markay taariikhda aad u akhriyaan qofku qof bisan ku noqday ismaha aan mika sheegayna oo radab kaliya waxa dheer dadku taariikhda akhriyaan sax cilmiga taariikhda la ilaado waa cilmiga rususha la baro hoggaamiyash cilmiga la baro waa cilmiga taariikhda wax siyaasad la ilaado la dhigtay jiray taariikh wax siyaasad la dhayaa maada siyaasad la ilaado ma jirtaa badi waa taariikh waa taariikh ma siyaasad waa taariikh siyaasad lagu sheegay taariikh taariikh marka dadkan taariikhda in la taariikhda bartaan oo akhriyaan oo dadkoodu shalay waxay ahaayeen aan gartaan imiga waxaan ilaadaa anigu ninka Soomaaliland ka soo horjeedo naftiisu ka soo horjeeda hadda fiisad waayo waxa ilaahay baa wuxuu qaar ku sheegay quraankiisa wuxuu yiri waxa jira muumina naas ma yaqoola aamanna billahi wa bihi وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين امنوا وما يخدعون الا انفسهم ولكن لا يشعرون ايغون باجيت غوين اسو جيره لكن اسمه او غبلاه تدكو نفته قفكه سومال لان ديدن مخو دوني حمر بو دوني الحمر ما حفصد ايه نفتي سو ديلي بتي مركا قرح بو لا دونتي ديب بو لا دونتي مشكلات بو لا دونتي دقن حم بو لا دونتي بو لا دونتي مخو ديدي بل انه اسكا نولادو خور اسكا اهادو اسكا دودو اسكا دسمو حدو دوني اسكا بعمشتي ديدي مركا وحويان qofka marku aad isugu fiirsado wuxuu arkayaa in ay marka leeyahay ilaahay u leeyahay dadka iyaga istulmay anuu maan dulmin qofku cadaabku wuxuu ku galaa asaga istulmay asaga nafti istulmay qof sax marku ilaahay marku war nafti inaa dulmin buu ilaahay leeyahay oo ha dulmin ma aha waxaad ku dhimanaysaan waxaad ku halaagmaysaan samaynina marka taariikhda taariikhda akhriya taariikhda halka faysa aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa قرا علي دول احمد علي قريولي ودودن دير رنتي قال قيب قاتاي صبر وين نموجي سلا مركانا سؤاليني هلكن كو جوابي ادي اد ايان رنتي غف ادي سنه علي دول احمد واي ارغنمدادا يو وخ ويان يرنتي دغدغاقه سوشيال اكتيفيست كدرتي اد هيد مددا دير يو بوغاكت رنتي لفتركيده عاد قرتي اي وا وخ ويان وا ارين مهمه رنتي ان داخريو بوغاكتا قري qoraagu oo qayb kamid ah muxuu aha taariikhdeena runtii ku suntan oo waxyaab badan muujinaya arrimo fara badan ifinaya isla markaana jawaab fara badan oo laga faayso si qof walba uga bilaabo halkii uu kii ka horeeyay uu ku joogsaday waxaanu mar labaad isoo celin wixii uu isagu dib u hore u bilaabay aanu halkii uga soo bilaabay abba ugu mahadnaqay qoraa Cali Dool Axmed Cali Qoryoole waqtigiisa qaaliga magaciina iyo magaca barnaamijka iyo dhammaan magaca magacayga shakhsiga ah ee TV-ga baan ugu mahadnaqay Cali Qoryo Qoryoole waqtiga qaaliga uu ina siiyay daawadayaal dhextaal yar oo kadib hadii aan la yiraa ayaan isku iman doonaa soo afmeeriti iyo gabagabeyntii barnaamijka aad dad ma saati qof aad iyo tan fair aad iyo saaxiib ma saaxiib Hadafo, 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 had
hankaagu hadaafo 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 hankaagu hadaafo reer hebel hankaagu hadaafo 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 hankaagu hadaafo reer hebel daawadayaal saad ula socoteen barnaamijka wadaago oo caawa aynu halkan ku gurfaynay isla markaana kaga hadlinay arrinta dowladnimada iyo waxaa loo yaqaano siba si gaara waxaynu uga warramnay waaxda fulinta. Waaxda fulinta waxay qabato shaqadeedu waxay tahay iyo waxyaabaha dadweynuhu ka filanayaan iyo qaabka ay dadweynaha looga baahan yahay in loola xisaabto. Waaxdaas fulinta saad arkiseen martidii halkay noo joogtay yeedi kalaftarkiinu ka qayb qaadashadiinii waxaynu aada iyo aada u xaqiijinay inay muhiim tahay oo laga maarmaan tahay inay noqoto waax toosan isla markaana ay dadweynuhu door weyn ka qaataan toosinteeda iyo sidii ay ugu hagi lahaayeen dariiqa saxan ee sharcigu sheegaa isla markaana ummaddu ay ku heshiisay. Haddii ay wax khaldamaan, waxa ay ka khaldantay waa adiga daawad, adiga ayay kaa khaldantay arrintaasi daawad. Haddii wax khaldamaan, haddii waxaad saxi weyday, adigu unbay wax kaa khaldamiya. Sidaa daraaddeed wacyiga adigu wacyigaaga waana soo jeedisaa, waa inaad ilaalisaa adigu shuruucda
adigu wixii lagaa doonaa waanad ka soo baxdaa, cashuurta lagaa doonaa waanad bixisaa, isla markaana waajibkaagii ku aadanaa la xisaabtanka iyo toosinta iyo taageerista waxa fiican iyo isla markaana diididda waxa xun, adiga weeyaan doorkaaga daawo. Doorkaagaas haddaad ka soo bixi weydid, ogow adiga ayaa qarankeennan uu jecelahay Soomaaliland, adiga ayaa hawshaadi gabay, adigaa doorkaagi ka soo bixi waayey. Canaantaadu waxay la mid noqonaysaa canaanta qofka mas-uulka ee hawshiisa ka soo bixi waayey, sababtoo ah nebigeenna Maxamed calayhi salaam ayaa yidhi kullukum raacin wa kullukum mas-uul can raacin, qof kastoo inaga mid a waa mas-uul, qof kastaabana wixii mas-uulka uu ka yahay buu ilaahay weydiinay. Mas-uulku cidda xilka haysa waa mas-uul, isna waa la weydiinayaa xilkiisaas wuxuu ka qabtay waxaanu ka qaban. Adiguna mas-uul baa tahay inaad ku ilaalisid mas-uulkaasi inuu sharcigii fuliyey, inuu cadaaladii ku dhaqmay, inuu waxwey hantidii ummadda ilaaliyey, inuu musuqmaasuqa ka fogaaday, inuu eexda ka fogaaday. Adigana waajibkaasaa ku saaran daawad inaad adiguna aad doorkaaga ka soo baxdo. Barnaamijka wadaago fariintu caawa kuu diraya waxa weeyaan waaxdaas la yidhaaho waaxda fulinta, uu martideennu ku tilmaamay seefta labada afleh ee waddankana hadday si fiican loo adeegsano horumar baaxad weyn gaarsiinaysa, haddii suxu loo adeegsana meel xun gaadhiso, xitaa gaadhi karta in ummaddeedii soo dooratay ee hubka u iibisay inayay dib u xasuuqdo. Waaxdaasi adiga ayay gacantaa ku jirtaa daawade, adiga toosin kara, adiga ayaa hagi kara, adiga iyo muwaadiniinta kula midka oo midooba oo maskaxdooda isu keena oo hagaajiya oo waxa weeyaan toosiya waaxdaasi fulinta oo ka bilaabanta madaxa ugu sarreeya qaranka oo madaxweynaha qaranka ka bilaabanta ilaa iyo shaqaalaha ugu hooseeya. daawadayaal, waa taas fariinta barnaamijku caawa ee barnaamijka wadaago. Waad nala wadaagiseen waqti hadda xoogaa ku siman. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihin daawashadiina. Ilaa intaan ku kulmino toddobaadka dambe insha allahu tacaala, waxaan idin leenahay dhammaantiin barnaamijka wadaago idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wariya xamdi, ahlan wasahlan. Iska waran saacad wasiir. Ha wasiirkii, waa ku faraxsanahay inaad idin leenahay. Waa ku faraxsan. Ha saacad wasiir, maxaad ka sheekeynaysaan? Iyo waa maxay madaxweynaha ka dhamaalaaday? Madaxweynaha maxaa ka dhamaalaaday? Madaxweynaha waa duceynay. Madaxweynaha maxaa lahay? Waa duceynay. Madaxweynaha sawdigii ka hadlayay lahaa madaxweynaha duuha xumaadana. Maya anugu waxaa malaacidka maya xasha mala wax kalead kaadhis. Allahuma waan duceynay, allahuma xini barnaamijka maxaa sameyey axini barnaamijka ya awooddaad awood oo dhahdaa ilaahay kasoo kadaale, laakiin waxa weyaan anugu waxba ma sheegin, waxba maratay waan qunsanahay in awooddaas, lakiin waan ducaynahay allahuma yaa rabbi ilaahay ou noo barakee fii madaxtooyatina wa madaxweynina wakullu saas ay ducaynahay. Madaxweynahawaan ducaynaya, wax alaala wax lala xisaabtamay ma jirto. Sidweynaana waxaan leeyahay ilaahay dartii, ilaahay dartii u aamina madaxdiina, wax alaala wax la xisaabta la yidhaahdo waad la timaadaan oo wax weeyaan waad tidhaahdaan anagu waxba la xisaabtaminaayo dawladda la xisaab waa arrin qaldan wey, aad iyo aad u qaldan. Waa xukuumad waxaan nahay, waa arrin qaldan, waa sidaas wey, may taas waan ku heshiinay daawadayaal in mala barnaamijka wali ku jiraan. Waxa weeyaan waa ku jiraa waa aniga sheegay. Waxa weeyaan wax la xisaabtano loo baahay ma jirto. Wax allaale wax aamina, wixii la yidhaahdo dhan aamina oo sida u qaata oo liqa. Saacad wasiir na mari haddaba, waad mahadsantay. Bas hadaba saacad wasiir, anigu aniga hadda doorkay ka soo baxay barnaamijkan ayga xidhin. Barnaamijka iska wado daawadayaal, aad waxaan ugu mahadnaqinaa injineer Nagiib Saciid Cismaan oo ka qayb qaatay barnaamijka soo saaristiisa ilaa bilowgiisi ilaa dhammaadkiisii. Sidoo kale waxaan u mahadnaqinaa Maxamed Cali Saalax ugu magac dheer maa xusna barnaamijka qayb ku lahaa, iyo Usaama iyo dhammaan awloodana ka qayb qaatay Bahda Star TV. waxaanu leenahay barnaamijka wadaago wuxuu leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.